ويهي مدن يالي مروين وان دي سو دوين ايا مركو غور ريسان وان دي كاقام هاد علين ايا كسو قيب قلكي ناد كسو قيب قشان مدرشان لباح داي توت قران او مدل انتا بدن لغو غرفين دونو حالة ها سومالي ده دي اي چوغان قده ها سومالي اما قربها ان دو دي نوغو هور ريسان سداد كار كيسان مرتشرف تهورتي نفو دي دوحان كو بلابي دونا سومالي مركا برامج كان وحاو حنبارسين يهي لبط وبعو اسكو قد اجرا وقلا دهفور انو برامج كان دهفور دونو اسلامر كان ايدي شاق دونو وح برامج كان او يهي ايو دو دي اوغو الرئيسي او آن قبن دونو دو داس مسا ايدي شاق حالة دا صوماليا ايه كو صاحب سنتا هاي مركا وحان دونا يا انان اسكين برو ايدنك ايه مرتشرف تبرامج كاك قيب غلايسا هدي آن كو بلابو عبدقادر عبدي حاشي او آه ننك وكيالها وطيق عانتا تاقي دونا ايه صاحبيا waxa ku xiga Cabdiqaadir waa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dawladda Soomaaliya sidoo kalena waa siyaasi muddo dheer siyaasadda Soomaalida ku soo dhex jiray xilal kala gedisana ka soo qabtay nidaamyada dalka ka jira sidoo kale waxa ku xiga asaguna professor Xasan Cumar Mahad Allah mahadsanidiin Mahad Allah waa nin aqoon yahan oo jaamacad ku taala gobolka Luysaan wax ka dhiga waxana uu ka tirsan yahay gudiga dib u eegista iyo dhaqan gelinta dastuurka qaranka Soomaaliya sidoo kale waxa ku xiga Maxamuud Maxamed Culusow idinkuma cusbaan u maleynaya reer Minnesota Maxamuud waa falqeeye siyaasadeed muddo dheer ayuu wax ka qorayay arrimaha siyaasadda Soomaaliya siyaabo kala gedisan ayuuna uga hadlaa inta badan sidoo kale maxamuud waxa uu ahaa nin siyaasadda Soomaalida ama uu yahay nin siyaasadda Soomaalida muddo dheer ku soo dhex jiray waxa xilkiisa ugu dambeeyay ee nidaamka Soomaaliya uu ka soo qabtay oo ahaa gudoomiyaha bankiga dhexe ee Soomaaliya sidoo kalena wasiir ayuu soo noqday sidoo kale qofka ugu dambeeya ee marti sharafta ka mid ah waa professor Cabdiwaaxid Sheekh Cusmaan Qalinle oo reer Minnesota Cabdiwaaxid Qalinle waa nin sharci yaqaana reer Minnesota وكفر فرحسنا برامج كانوا نقل سو قيب قالوا ان وانا نشر اي قانا وحبرتي وحنا وقرنك الصومالية كلا شقي اللي تليا دينا عشر عقا مدحويناها جمهورية الصومالية مدنا حسن الشيخ محمود إذن كان واندين مهد علينا يا إناد برامج كسو قيب قشان يتاقير داد برامج كسيسان waye hey su'aasha ugu horeysa ee aan dooda markii ugu horeysay marti sharafta ku casuunay waxay ahayd Soomaaliya sidaad ogtihiin muddo ka badan 20 sano oo ay jireen dagaal la sokeeyay iyo dawladda ku meel gaar ah oo isba bedelay kadib markii ugu horeysay sanadkii 2012kii gudaha dalka Soomaaliya waxaa lagu doortay dawlad rasmi ah oo aan ku meel gaar ahayn taasii oo ay heshay taageero gudaha iyo dibadda iyadoo ay si weyn u soo dhaweeyeen Soomaalida iyo beesha caalamka dawladdaasi la doortay waxaa looga fadhiyay in ay qabato arrimo badan oo ay ka mid yihiin xasilinta iyo soo celinta amniga ugu horeeya kan Al-Shabaab baahinta maamul wanaaga hirgelinta nidaamka federaalka gaar ahaan dhameystirka maamulada ka mid noqonaya dawladda dhexe ama federaalka gaarsiinta dalka doorasho xor ah iyo dhisitaanka maxkamadda dastuuriga ah gudiyaha waxaa jira iyaguna dastuuriga oo dawladda looga fadhiyo hadii duruufta iyo waqtigu ay saamaxaan in la dhiso kuwaas oo ay ka mid ahay gudiga dib u eegista dastuurka gudiga qeexida xuduudaha maamulada gudiga doorashooyinka iyo dhismaha maxkamadda dastuuriga sidaan sheegayba dawladda iyo waqti dawladda ayaa gabagabadii waqtigeeda sheegtay in aysan suuragal ahayn hirgelinta qaar badan oo qodobadan ka mid ah gaar ahaan tii ugu muhiimsanayd oo ahayd in 2016 bisha Agoosto ay Soomaaliya ka dhacdo doorasho maadaama ay jiraan duruufo badan oo ay ka mid tahay in weli Al-Shabaab meelo badan ay ka taliso Soomaaliya iyo dhaqaale xumo jirta iyo weliba duruufo kale oo badan haddaba si looga baaqsado waqti kor si loo sameeyo xukuumadda haatan jirtan loona helo wax la isku wada raacsan yahay oo hanaanka duwankii 2012kii wax lagu soo dhisay ama lagu soo doortay dawladda hadda jirta ayaa hoggaamiyasha Soomaalida iyo beesha caalamku oo mid shirar uga socdeen gudaha dalka Soomaaliya isla garteen hanaan cusub oo la isku dhaafay hab qaybsiga beelaha iyo mid goboleed oo lagu soo kala xulayo xubnaha labada aqal ee baarlamaanka dalku yeelanayo qorshahaasi oo ay keentay dawladda dhexe isla markaana ay ku raaceen beesha caalamka inta badan maamulada dalka ka jira sida Jubaland, Galmudug iyo Koonfur Galbeed walaa arintaasi uu ka biyadeeyay maamulka
Puntland. Hadaba su'aasha aan qornay ee aqoonyahanadan aan u dirnay waxay ahayd muran kasto jira duruf kasto jirta Soomaaliya 2016 suuragal ma tahay in uu dhaco nidaam la isku wada raacsan yahay ama isfaham guud oo dadka Soomaalidu ay isku wada raacsiisiin su'aashaasi madama dafurka barnaamijka ay tahay waxaan sameyn doonaa inaan idin siino saddex daqiiqo oo kamid ah hal daqiiqo ilaa laba saddex daqiiqo oo kamid ah waqtiga si idinka iyo dadku aad isku barataan marti sharafta barnaamijka ka soo qayb gashana ay u ogaadaan fakarkii xaaladda Soomaaliya aad ka haysataan iyo halka ay wax marayaan maadaama aad tihiin dad siyaasiina aqoonyahan kala gidisan oo inta badan ama siyaasadda gacanta kula jira ama kor kala socda een sidaan sheegay hadii aan markala ku celiyo Cabdiqaadir Xaashi waa xildhibaan dawladda Soomaaliya ka tirsan yahay macnaheedu waxay tahay in wax badan xaaladda Soomaaliya kala socdo stakeholders ku jira ama dadka siyaasadda ay gacanta ugu jirto sidoo kale professor Mahad Alla waxa uu ka tirsan yahay sidaan sheegay een gudiga dastuurka dib u eegista dastuurka iyo waliba dhaqan gelintiisa waa dastuurka qaranka Soomaaliya een Cabdiwaxid Qalinle waa nin aqoonyahana xaaladda Soomaaliya wax badan kala socda la taliyay madaxweena soo noqday professor Culso sidoo kale waa nin siyaasi ah siyaasadda Soomaalida muddo dheer wax ka qora gabagabadu su'aashaas aan idin dirnay waxaan rabnaa saddex daqiiqo inaad siiyo ugu badnaan si guud aad uga jawaabtaan waxaan rabaa inaan ku bilaabo su'aashaydu marka ugu horeysa waxay ka bilaaban doontaa Culso su'aasha taa ku xigta waxay ka soo bilaaban doontaa ninka la yiraahdo Cabdiwaxid Qalinle sidaas ayaan rabaa inaan waqtiga iyo su'aalaha bay isku keen deeqsiiyo marka Culso walaan kugu bilaabaya adiga marti sharafta su'aashu waa adag tahay runtii in aan ka jawaabno hadeertaan waayo duruufaha anuu aan Soomaali waxaan ka soo tagay bishii Janaayo dhamaadkeedii intii ka horeysana waxaan u tagay waxay ahayd inaan bal arrimahaas isbeddelka ka socda dalka wixii talo aan ku biirin karnana inaan ku biiriyo waayo markastaba dhaliilaha aan horey u qabay ayaa waxay ahayd dadka aqoonyahanada dadka waaya araga in marka ay arrimo socdaan oo isbeddelada iyo talooyinka laga rabo inay markasta aysan soo jeedin ama aysan qayb ka yeelan talo ku yeelan waxa socda wax walbana hadhow aan ka qaylino markaas marka kolba bal inaan isku dayno inaan fursad ama hana la weydiiyo ama yaana la weydiinin inaan wixii ay talo nala muuqato waxaas isbeddelka socda inaannu inaan ka geysto wixii talo ahayd bishii abril aan u malaynayaa oo 2015 waxa weeye aniga iyo dad badan oo kale waxa u muuqday inay muuqato inaysan suuragal ahayn inay ka dhacdo wax la yiraahdo doorasho hal qof iyo hal cod walow markaas madaxdii dalka iyo dowladihii ajnabiga ahay intaba ay ku dhawaaqayeen in ay doorasho dhici doonto 2016 markaas waxaan qoray qoraal dad badan oo kale oo Soomaaliyeen runtii waxay qoreen qoraallo ay ku tusaaleynayaan inay adag tahay inay dhacdo doorasho ku saleysan hal qof iyo hal cod marka in loo baahan yahay alternative ama wax bedel ah oo arrintaas bedelaya in la keena talooyinkaas ayaa adigu la soo qaaday bishii Julaayna waxa weeye dawladdi baa ku dhawaaqday inaysan arrintaas suuragal ahayn nasiib darro dawladduna iyo baarlamaan iyo cid kastaba ha ahaatee sooma bandhiginin muxuu ahay taladii oo noqon lahayd bediilka ahayd waxa nagu dhaliyey ama aniga igu dhaliyey inaysan dhici karin waxaa ka mid a waxa weeye 2012 waxaa laysu diray shaqo mucayana oo la yaqaano oo dastuurka ku qoran oo cad waxaa layska rabo 2016 marka taasoo ahayd in laga guuraayo habka oo lagu dhaqmaayo ahayd 4.5 loona gudbaayo doorasho siyaasadeed oo deegaan wax walila deegaan maaha waa constituency jooya adigu deegaanku degmo ha noqdo laba degmo ha noqdo laakiin constituency ama dad doorasho iskugu xiran oo ah unug siyaasadeed inay meesha ka jiri karto Soomaaliya inta badan degmay ku dhisan tahay doorashooyinku marka inay caddahay doorashadaas iyo degmadaasu iyo meesha laga dooranayo qaabka loo galaayo nidaamka looga guuraayo 4.5 inay caddahay mar haddii aysan la qaban shaqadii layska rabay ayaa igu dhalisay inaan soo jeediyo waxa weeye hadayta waxaa laga dhawaajiyey guddiye ku qoran dastuurka waxaan u malaynayaa guddiyada kuwii ugu horreeyay qaarkood waxaa la abuuray dhammaadkii 2000 iyo
أفرج تبان كي قارنا وحابوي محنو ملاينا يا الله بده يكون يشين تو ك كونه وليوا مقيين هدر تلا هدر تلا ما سمين مركا أناو رأيهان كل بواحد قبا وحوي رنتي نصيب در راجرتا أو مركي لسكود يي إن هولا بدن لقبتو وحاموقات إن خلافات ورشي وقت يكونوا أوجامية وقبا سومالي إن جاري كرتو إن يودا أو هش بديل وانا لقى مارمان لابد أكون يلحق تبانك لكن كاسوا إنه النقطة نظام ضد كالسوني وأبو راي حدا إن كالسوني أي سنجرين نظام لو جعبرة ودق دقة وسدوا يهاي وحبكوا سعونين أما أي صندوق كالسوني نقونين أي جلينين وحنسلا يهاي وحو أبو ردونا مت كحد عن ربنا كجورنو مت كسي درن إنا أجوري كرنو معني سومالي هذا دجال كمسعة ومركز لجربه دجال كأو هذا اللي قلت جرو محو هاي شباب هذا نساس إتهاي دول قوة كلا قوية وأنا كسيك الجيدة مركز بدان سوق وبورك يجوا حوي رنتي إن إنه كدة دالنو إن له هلو فكري كين كرايا إسبدل تلوين كهذا ماشي على وحيه سدحوي إن دولتكم ملجارة أو ليده هذا التركر جبرمنتي لأبوره مركي لجار أغسطس لبعدين كده ومدة لبسنا أي محوا هاي دورة شديدة لوجار لهاي أي قابته سئان خلخل إيو سياسة لوجلين إن نظام كي هذا هاي 4.5 كا لودافو وهذا إن متك دقمة هدي اللي هلي كراي إلا عدايو سيدا لوغل أي سو عداتو أو لوغل كراي أساق اللفتكيس اللو أبوري كرو والاسكو دفايا هدي اللي يراهدو أيضا اللفتكيس سيدا لسكو دفايا إلا فاهمي كرو وحاسودن ما عدا وقتها هدى جرا لكن مركز تبا وحان فيلا يا إن لو باهنان دونو بيش أغوص لباتن كيدا إن نظام دولي أو عصب ودل كاسك جرو وياهي وما سنتها بروفيسر علسو وحان ربعينا سيح لبان عبد القادر حاشيات بضو ما سنتها ان سؤال شمر كان انو نوقدو مشى تعالى وطليان نويديه هرتا ان دودو نخركا و هو سو بخي دونا مركي هري انو سكنو لكن ما دام كلمه افتتاح لا سيي ان انا وحنا من سنه اي اد بي وادقتahay ان نظام لبد صفه او رد قرن اه او اه اللغه الانجليزيه وحا لو ري افكتيف انكلوسيف وحوي إفكتيف وحوي وحشقدي اللي ربي قوان كره إن كل يوسف نوح حوي اللغة الإنجليزية كوحدات كودي هي النظام اللي بس له سفوا اللي هلو نهر تماتك وإلهي حقي كماتك لكن نظام كا ننبا وكقري أندروبولوجيستا وهذا لنتهي ولوريش أيام لويس waa wuxuu qoray buug la yiraahdo dimuqraadiyadda xoolaleeyda waana u fasiray waxa la yiraahdo pastoral democracy kurniyo 1960 koodi buu qoray en maanta dhaqankeena siyaasadda marka aad akhriyo buugaas qofkii akhriyo qofkan akhriyo luqadda ingiriiska qana waa uu rakamad garanayo inuu akhriyo ee jahawareerka baahsan oo ka muuqda siyaasadeena iyo safarowageena runtii waxa aad u cabiraya dhaqanka qofka Soomaaliga u leeyahay oo ah inuu yahay qof xor ah oo aan lahayn communitarian tendencies ama inclinations lahayn ama proclivity waxa la yiraahdo maaragtay in u leexsanaan u jilicsanaan wax wada qabsiga guud uu yahay qofku qof mar walba isagu tiisa ay tahay ilaa iyo marka dadad kale oo muhiimna wax qoray Soomaalida ay yiraahdeen me against my brother nala garsiye aniga walaalkay ka dhan ah aniga iyo walaalkay ba iska soo horjeednaa markaa meel kasta kor ay ka soo dugto hoosta ay noqoto qofii walaalkay aniga waxaan rabaa inaan kaliya oo iraahdo maadaama aan ka joogo horta runtii waxaan salaamayaasi weynu salaamayaasi oo dhawaynaya xalimeeyri walaashan oo ah runtii gudi muhiim ah gudiga doorashada qaranka madax ka ah mar labaad maadaama aan ka joogo labada golo oo dastuuriga ah oo dalka ka jira kiisi sharci dejinta waxaan rabaa inaan sheego runtii Soomaaliya maanta meel waxay maraysaa ka fiican kun jeer ka fiican meeshii maraysay 2000 markii
لكن كاس ديمقراطية داخل ليه ده سمردو أيقونست إنه حوا كسو يربى يرتوى إثري حتى قيب كم بدها يسوتك تي وعرت يسوتك تي إيره ذين أو حسن مثلا الله مرة مين لكن يعني قيب وينو سومالي يسوتك تي كدي من الله يكون يفرتي ورا الله سي أم بقاضي إلى ما أنت لبي الله لبي طبعا كي دول ده أنا سوق الله ينام كأن أم كشره وحد وين بحر ترنتي لنا ديسك دول ديسك يو سؤالنتي قرن بس سومالي ده وين بحر ترنتي إسكبدلي magaalada muqdisho haddii caasimada dalka ah oo runtii aan Soomaadu una dhameyn haddana wixii Soomaaliya ka dhacaayada Soomaaliya dhan ay saameeyso waa labo qaaradood kala weeyey maalintii uu Rusoon aan tagay 2011 kii iyo maanta qofkii tagay baa maanta waxa weeye ganacsiga baa cirka maraya kalsoonida dadka ku soo noqotay dadkii baa goon wax ugu gaareenay isnabad galiyaan wax qabsadaan waxa la leeyahay dawladnimadii وحاسنا كشقيسين لهيد سومالي دي كالي أو ماركتي عاصمة دا مقدشة وحيدنا كسبنا لهيد سونا كياني لهيد مدايل لهيد سؤالها عن شيء إنه حدا إنا نسوي دينو باتشين لهيد تاسا حوغا إلهي نقودري إيادونا رونتي وحانا من سنة هاي داقنوسيس كيدا محيكو مقامتها محلول أي هاي وارن farabadan way jawaabteedu aad u farabadanayso waxaan rajaynayaa maro inaan saddex daqiiqo dhaafo su'aalaha way ka soo bixi doontaa iyo markii maareed dood aan galo arimahaas oo dhawaan mahadsantiin salaam aleekum waxa la yiraahdaa xasan maadale sida la idin sheegay waxaan kamid ahay gudiga dastuurka hadda waxaan soo xirnay shir socday شان يتون ما أفريتون ما المود النيروب كسو حرني وحن كسو بحني وحن حرني سقالك بشي جانوري وحن سو ريفيو قريني شان يتون عطب واي شان يتون جبتر واي كونستوشنك وحن سو ريفيو قريني طبن عطب وحياوها نوغا هدلني وحاكمي دا دورشدا وحن ككوبنين شان أنكو أو كونستيوشن ك دستور ك كوميشن ك لوح السارعة يتوان حل دبان أو كرميرها أما جد قال الصعود ك دستور ك برلمان وحن إسكو أفكارنا أيدو عن ما تقانا وحلا مورن يا كدين ورد شكل اللي رادو 0.5 إن لقى بحول اللي رادو 6 5 4.55 ka horti sheekada inaan ka saaran oo leeyraado haddii kadib waa 5 isleeg haddii bal la aado formuladaas waxaan soo go'aaminay election ka soo socda inuu noqonaayo insha Allah one man one vote oo region ku bees gareysanaanayo oo qabiilna ku bees gareysanaanayn ayadana waa wax la isku raacay waana arki doontiin وحدودنا كما إما سومالي ده هدي لسه قد نحبه سوسبشن كأن كلا قبل نورن وات أمانا شني طبعا كأن اسمه قانون ما شان سوق تجني أنا جو حنا كم ده هيدت كي برلمان ك نعالة تجرى تجرى وحان واسق جامين إثيوبيا وشقيان ومتقانا لالوش قاتان عالقاتيال وحاس qarannimo kama bafileen waxaaba igu soo baxay rag iga qarannimo dad iga wada qarannimo fiican sababta waxa waaye waa nalo kala sheekeyaa anagu ma sheekeysano markaan sheekeysano Soomaalidu kala ma foga meel kala ma jirno hada ninkan walaalkii Cabdiqaar wuxuu magacaabay I am Lewis I am Lewis waa run book seminal book oo qoray oo ah Bible ka Soomaali stars laga barto hadda diinta Kristanka baranays waa ina Bible ka akhristaa hadda Quraanka Islaam ka baranayna Quraanka Quraan Soomaali stars hadda baranays ki la akhristanay waa I am Lewis a pastoral democracy qabyaalada oo sheegayo pastoral democracy ku sheegayo waxa ajeeb ah وسيد دمان استعماركم مركو إيمانا صومال عربي سين قنيس عربي قنو وحوا هاي لقد لقفانو وننك عربي كوه هذا الشيخ وبقى هاي
حتى لبسك يا عقال يا على قشناي ما صورت سوقات صورت وقت استعمارك إيمانة سوقات سومالا عربيزيشن وحاكو سعودي بدن قبيلة دن وابلغ سي تقاي مركا مركو يمد وحالو كاني إنو سومالي دا كالفرفرو أيام لويس وحوكو عدي قرال أساق أو قرأي أولي رادو Confessions of a Social Anthropologist وحوكو ببلش كريي anthropological forum art clear wuxuu yiri waxa la ii keenay Soomaalida inaan horta fahmo meesha laga taaban karo qabyaalada horta isticmaarkaas uu noolay ogaada asagana qoray waana aqrisa kartin confessions of social anthropologist marka election ayaa ugu weyn muhiimada wax maanta aan ka hadleyno maya mid kale I am Lewis intaan ka bixin intaanu dhimanna markii Soomaaliya burburtay ninkii la siiyay kontraad ugu horeeyay Soomaaliya sidii loo kala jijibi lahay asagoo ahay wuxuu qoray book leera cantonization of somalia ogaadiya cantonization of somalia somalia sidii loo qoobi lahay ayuu qoray wuxuu qoray 1991 kii aanu maleena inay ahayd early 1991 kontraad ugu horeeyay oo ay bixiyaan UN ka bixsan aanu maleena contractors ayu qaatay cantonization of somalia somalia in qabil qabil imaraat loo sameeyay wuxuu misaal ka soo dhigay imaraatka oo qabiilna lagu base gareeyay waa wax hadda socda oo federalism ka salka oo ka dhigay sheekada ay ka bilaabatay ah bottom up waa meelahaas waa meesha ka bilaabatay bottom up meel adduunyada wax lagu gaaray ilaaha ilaah be ka taama jirto waayo the bottom most intensive conflict ka dhacda aniga iyo ninka jooga ma taqaana maxal yar Hargeysa isma haysano laakiin ninka gaalkacyo south ka iyo gaalkacyo north ka aan saysana sooma marka bottom up wax lagu xalli karo ma jir because bottom ki aab conflictiga ugu badan the most intense conflict waa bottomka xitaa mareekanka waxa loo keenay waxa la yiraahdo representatives hanoogu aamiyaan waxa waaye shakhsiyaadka conflictigu dhaxyaal ayaa laga dhaxbixinaa representatives oo one step or two steps removed from the issue xalinaay ma fahamteen marka bottom up waxa waaye wax indha sarcaad leedo ku indha sarcaad inay bottomka wax ka xun malaha hadda markii la aaday la sameeyay galmudug waxaan joogay xamar wasiirka dastuurka hotel uu degan yahay ayaan tagay oo aniga asaga isla shaqeynayna markaa waxaan la sameeyay aan aaday meesha waxaan ku arkay oday aniga adey abtigay hooyaday ka yar ah daada ka yar oo oday dhaqameed ah iyo oday kale jooga oo loo soo igmaday reerka wixii uu aadi lahaay mataqaana galmudug can you imagine waxay ka hadlayeen meeshan istaagana abtigaan la taagana waxay ka hadlayeen yaa la diraa tolweyne yaa laga diraa yabadhaalo yaa laga diraa tolweyne yabadhaalo ma taqaanin macnahooda do you guys know different magacas ma taqaanin tolweyne yabadhaalo ma taqaanin macnaheeda waxa waaye ninka nina wuxuu qabaan laba naag naagta weyn ilmaheed waa tulweyne tan yar ilmaheed waa yabadhaalo you didn't know waa saas marka sidina loo waday cantonization of somali tal dhaafay tulweyne yabadhaala lagii somali arinteedii marka soomaaliye meesha joogtiin election si cilmi aan idin kaga sheegaa wax aqoona election horta macnihiisa waxa loo keenay waxa waaye macnihiisa waxa waaye rotation of offices election means rotation of offices xafiiska la wareegaano maanta kana fadhidaa miru kana fadhidaa wala wareega yaani hal qof hal kursi maanta oo ma fadhinaysa hal qof sababta loo keenay marka sabab waaye sabab aa jirta sababtu maxay tahay waxaa la diidan yahay waxa ingiriiska lagu yiraahdo entrenched interest
وحال أفويد غرينا وإنترنشت إنترست إن قف إسيسيسو كرسيغ وحان جوغ جير الرومانية بوخرست واغي جوك جوساسكو مركا رير جوساسكو سينس وولورتو أي ماشا هستين مركا ريبولوشن كدعي أول أفغن بيي إلين جوساسكو يعني استقربت وحي استري وروح محوحان سيلي دي كرا ولا قاعدة ماش يا أنا كابس كله This is what you call entrenched interest. Election waxa loo keenay waa intaas. Entrenched interest ee electricity waxa lagu diidan yahay waxa waa it breeds corruption. Corruption ee kaanta. Marka election waa must we have to do it. Election ka diba u gali doona markale laakin waxaan siin doona insha Allah waxaan soo jeedina marka walaalkay hadlo Xaliima inaan siino microphone ka oo ay xooga ماشو مرايو تاريخ ذا وحون اي انترودكشن في عنا قسيس مركز آن ديب اسي قلنا سويتش يدين لها سؤاشا اي نوهال كان افر دينا عاوة وسؤال رنتي قرنوي وحلي سويديا داقن محاصل ديب اوه مركا داقن كي يباديه اللي تشوغو محاصل ديب اوه دوت كوكو كالبحا وحكو كالبحا حير وحلو رنجري محا حير اهانجري مركا ارين ليس كو قبتو een dawladnimana markii dawlad laga hadlayo modern government iyo state maxaa lagu kala baxaa oo saldhig u ah sharci ba saldhig u ah waxa lagu kala baxaa oo dawladnimada saldhig u ah ee xeer la isla yaqaan la isla ogol yahay oo meel yaal oo la yiraahdo maxaa jira ee Mareykanka maanta doorasho ayaa ka socota ee isreebreeb ah doorashadaasi ee la isma weydiinayo ee qaabkee la isku dooranaya hanaanku muxuu yahay la isma weydiinayo waxa uu su'aashu tahay yaa soo bixi doona ha laakiin caucuska iyo primaryga iyo processka la marayo waa uu qoran yahay xafiisada ku shaqul kale iyo awoodooda iyo processka ay marayaana waa la isla yaqaan doodi kama taagna faahfaahin yar marmar convention la isku qabsaday iyo xeerar hoose wax laga bedelo waa laga yaaba inaga ahaan Soomaali hadaynu nahay qarankii Soomaaliyeed waxa la is weydiinayaa doorasho sidee u dhacaysaa doorasho qaabkay u dhacaysaa afar sano ka horbay ahayd markii Soomaaliya baarlamaan ay Soomaali leedahay sidii la rabo lagu soo doortay magaalada Xamar la fariisiyay uu soo doortay madaxweyne Soomaaliyeed ee golo wasiiraha la dhisay iyo raisul wasaarahoodi loo igmaday dastuur qabiye ah in ay qabiye tiraan qabtaan hawlo kala duwan oo ay ugu horeysay soo dhameystirka gudiyada madaxa banaan maxkamadii dastuuriga ahayd iyo hawlo fara badan oo ku xusan cutubka 15aad ee dastuurka qabiye qoraalka ah ee Soomaaliyeed provisional transitional provisions baa la yiraahdo oo ah hawlo loo igmaday oo loo diray dawladda hawlahaasi way mudaysnaayeen mid walba waqti bay lahayd 20 maalmood 30 maalmood maxkamadda dastuuriga 60 maalmood een gudida een adeega garsoorka ee 30 maalmood een ururka xuquuqul insaanka 30 maalmood gudida madaxa banaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka intaas oo maalmood tirada ma hubo oo korka kama hayo laakiin maalmo kama badneyn mid walba 60 cisho 30 cisho afar baa loo qabtay 90 bari saas loo qabtay mudeynta la mudeeyay xikmad iyo ujeeddo laga lahaa ujeeddadu waxay ahayd marka guri aad dhisayso waa inaad hoosta ka soo bilowdo aasaaska labin saarto ilaa aad kor ka gaadho waxa la rabay marka hadii mudooyinka hawsha la qabto la qabiyo tirada dastuurka xuduudihii iyo federationkii la dhameystiro maalinta 2016 la gaaro in Soomaalidu ay u dareerto doorasho qof loo Soomaaliyeeyay oo codkiisa ka dhiibanaya ciidda mataleysa maanta waxaynu taaganahay arrinkii inaan u dhicin mas'uuliyadeeda ayaa iska leh maxaa keenay inaan maanta oo 2016 aan joogno oo aan taaganahay bishii 3aad in 5 bilood ka yari ay ka dhimantahay muddadii la qabtay in la isweydiiyo qaabkeen doorashadaasi aan u gala wariyaha hawsheedii gabay baarlamaanka gabay madaxtooyada gabtay golaha wasiirada gabtay hoggaamiyeyaasha siyaasadeed ba gabay anigu waxaan ka mid ahaa dadkii tagay Soomaaliya
ان مر الله مركي حكومه عصب لو دواقي وحنو كهول قلي بل ان كبلونو لين عي اني تخصص كي هين مدحوينها كلا تليني اي اهيد قرصوركا شروينا قرن بانو كوم كو باقني شروينا هاسي وحا كسو قيب غلي دمان سومالي او دن جيسهيدي كي كلا يمادين سومالي لان با لغا يميد بنتلان با لغا يميد ساوث سنترال با لغا يميد دمان وا ليسغو يميد baarlamaanka fadhiyay golaha wasiirada fadhiyay madaxweynaha noo furay gudoomiyaha baarlamaanka noo furay go'aanaanu soo saaray mudaysan oo aanu dib u xusuusinayno warbalantii la qaaday ee dastuurka ku qorayd muddadeedii halagaga soo baxo institutionada hal dhiso garsoorka iyo maxkamada dastuurigu ay ku ka tahay gudiyada madaxa banaann ay laba ka yihiin si walba ha u dhacday ah hawshii ma suurta galin eedeeda ayaa iskale siyaasiyinteena iskale marka taas waa mid in la ogaado amarka hore halkay sartu ka quruntay ya iska le maxaa keenay su'aashan maanta laba waxa hadda furan ee gole la yiraahdo consultative forum golaha wada tashiga qaran waa ma baarlamaan ba meenan baarlamaan lahayn ya iska le sharci dejinta qaranka waxa iska le golaha baarlamaanka waxa way arinta amaanta ka hadleyno shalay ahayd in laga hadlo doraade ahayd in laga hadlo doorashadu macnaheedu ma aha event hal mar la qabanayo war soo baxa waa la is dooranaa doorasho la gala event inta la yimaado sidaano kale oo xaflad qabsanoon ku kala tageen ma aha doorashadu waxay soo mareysa jid dheer iyo process dheer waxay leedahay saldhigyo badan iyo googlo badan in loo dhigo ila 2006 2012 laga bilaabo ila 2016 googashaas midna laga ma fidinin laga ma qabanin laga mana hadlin oo waa wada fiirsaneen baarlamaan ka hadlin dowlad kale aan ka hadlin ummada kale aan ka hadlin xil dhibaanaan ka hadlin waxaan ka hadlin wasiiraan ka hadlin qofna aqoonyahankii marka kama hadlin waligeed lama dhin warsan doorashada 2016 san doorasho u gaari karnaa wixii lama sameen doorashada lagu gaaray doorasho waxay u baahan tahay sharciga doorashooyinka in la sameeyo waa dastuurkii hoose oo constitutional siyaasadu saldhig siyaasada ee maanta in lagu shaqeeyo rabo oo doorasho lagu gaaray saddex qodob ay ahayd mid ugu horeeyso waxa ay ahayd in dib loo eego dastuurkan qaldan ee madaxa isugu wada jira ee la isku wada haysto oo markii horeba aan ahaa ku meel gaar in dib loo fiiriyo meelaha ka qaldan yahay ummada Soomaaliyeed oo isla qabta inay ka wada bedeshaan kaasku uu ahaa mid kale baad waxay ahayd waxa sidoo hadda mahadala noo sheegay kala qaybinteena iyo gobol goboladii in goboladii la dhiso dowlad goboleedyadii lagu kala qaybinayay ayadana in la dhiso qodobka saddexaad qodobka labaad qodobka saddexaad waxay tahay in doorasho rasmi ah la sameeyo hadda doorasho rasmi ah in la sameeyo waxa loo baahan yahay in processkeedii la galo intaan gudigeedii iyo wixeedii la sameeyo horta horeeyta sharciga doorashada in la sameeyo sharciga xisbiyada in la sameeyo sharciga in dadka wax dooranaya loo heli laa waa mid ugu dhib badan oo na qabsan doonto sidee vote registration loo sameyn doono wariyaha vooday Soomaaliga vooday waa kuma siduu u egyahay xaguu noqonaa maxay tahay xaguu degan yahay sharcigeedii lama hayo gudigii lama hayo wax sharciga ku doorasho sameyn lahaaba lama haynin marka lagu ma waxyeeynaa 2016 markii la soo gaaro doorashada la qabta hal cod iyo hal qof wax dhici karay ma aheen annaguna waa wada seexna gidigeena wada seexna cid aad hal qof ma laha kulli ala wada seexda la isma waydiinin waxyaabo kala iskaga mashquulsana bidda ugu weyn oo lagu mashquulsanaa waxa oo wadanka qasaay nabad gelyo la'aan wadanka nabadgelyo ma jirto dowlad goboleedka ugu roon oo goboladeeda si fiican la iskaga socsocon karo waa Puntland oo mar hore dhisantay oo jirtay iyo Somaliland laakiin meeshii kale ummada inteeda badan ay degan tahay oo South Central ah oo hadda gobol kale oo badan u sii kala baxday waxa ugu roonaanaysa markaas galmudugaad bad arkaysa in ilaa masaafo aad socon kartid dhul ah laakiin kuwa kale hal u soo qaad kismaayo 10 kilometer kama bixi kartid bay dhawo 10 kilometer kama bixi kartid meel kasta waa isolated xamar 10 kilometer maxay tahay xamar dhexdeedaan ku socon karin oo muxuu ahaay in nabadgelyadii ay xun tahay hadaa nabadgelyo jirina bal qof aan nabadgelyo haysan sidoo wax ku dooranaya ii sheeg marka adiga marka waxyaabo badana loo baahan yahay in laga fakaro oo laga hadlo oo sidee uga gudubnaa waa run
وكون أكسنها سنة 2002 كهر إهن أو ayadoo waxaas badan la qabtay oo isbeddel dhacay hadana waxa run ah in wixii loo baahnaa iyo nidaamyadii loo baahnaa iyo in hay'adihii loo baahnaa in aysan noo dhisneen ayagu ma dhisneen waxa waay sharciyi halkaas yaalay oo la qortay oo lagu dhisi lahaa ama lagu tixgelin lahaa ama lagu sameyn lahaa oo bal fiirineen babuugi halkaas yaalay maali ilaahay keena wax cusub gudu cusub wax maalmahaas lagu moodo oo la baabiyo oo laga tago waxaan ka dhimanay in sharciga inta la raaco wixii joogtada ahaa sidoo sharciga noo faray in la sameeyo taas anaga maqan taas oo imaanina waxa way waxa ila taa wax kasta way adkaanayaan anaga doodu way soo gal doona gudigu sida loo sameeyo iyo sida uu yahay iyo waxa uu qabtay ilaa iyo hadda iyo sida uu rabo inuu u shaqeeyo waa run oo maanta waxa jirta waxa la leeyahay doorasho aan hal cod iyo hal qof ahayn aad dhacaysa waxaan loo baahan yahay sida loo qoray in ay u dhacdo in loo wada dhan yahay doorashadaas in la wada ogol yahay doorashadaas in mid loo wada yahay in ay awood fiican leedahay haday san saas noqonina waxa waaye sida hadda loo sii kala tagtagayo waagii hore waxaan loo qaybiyay waqtiga ingiriiska 1884 laga dhigay hadda Louis aan loo soo diray waxa la yiri ha laga dhigo oodkici waa soo socdaa marka waa idin sheega mar dhow degmada noqonayna aniga degmadaas aan leeyahay anigana degmadaas aan leeyahay ii imaanin asi aa soo socoto hadii aan wax isbeddel ilaahay noo keen hadaanan anagu dad noqone indhaha naga xiran iyo qalbiga naga dansan hadaana indhaha furan qalbigeena aanan nadiif ka dhigin cadawgana haystana aanan iska celinoonaan aanan isu wada mideynin meesha aan hadda joogno iyo meel ka xun aan sii joogeyna taasa arun ah marka doorashadu nidaam ay rabtaa hawlo badan ay rabtaa shaqadeeday rabtaa maanta waxay joogtaa hal qabto gudigii oo jira oo jooga oo sharciga uu dhigaayo hawsha aan leenahayna sharciga sheegay dastuurka qarankana waa sheegaya hawlaha aan leenahay iyo mas'uuliyadeena waxay tahay sharciga gaarka ee gudiga loo sameeyo baarlamaanka uu ansixiyana uu sheegaya haddana waxa imaaday war 2016 doorasho hal qof iyo hal cod ma la sameyn kare maxaa la sameyn kara haddii wixii la sameynayo marka anagu waxaan nahay hay'ad wax dhaqan gelisa ma nihin hay'ad siyaasadeed oo siyaasadii soo dejisa waxaan rabnaa in nala soo dejiyo siyaasad cad oo aan ku shaqeyno laakiin waxaan u taagnaa oo u joognaa oo ku mitideynaa oo dastuurkan uu nafara in aan fulino wixii dastuurka nafura wax kasta oo lagu heshiiyay inaan dhaqan gelino laakiin waxaa la rabaa wax muxuu ahaay ummada Soomaaliyeed qanciyay oo lagu heshiiyay in la keeno oo miiska la soo saar suasha kubad aan doonayo inaan dooda ku bilaabo waxay tahay intaan aan u gudagelin halkee u socona maxaan qaban rabnaa halkee aadi rabnaa waxaan jeclaan lahaa si yar oo kooban marka hore inaan horta u qeexno xilliyadaas kale gagadisana Soomaalidu ay soo martay ama ku meel gaar ah ama dagaal sokaya intii dowlad la'aanta lagu jiray waa ugu dambeeyso hadda oo la haysto dowlad rasmi ah oo dalka ka jirta awooddeedu intay rabto halay kaato horta Soomaali ahaan maxaa noo qabsoomay hadii la eego arrimaha dibadda arrimaha gudaha doorashooyinka hadda laga hadlayo gudahan horta Soomaali ahaan maxaa noo qabsoomay waan hadda gacanta ku haysana marka Cabdiwaxid qalinaa rabaa inaan ku bilaabo Cabdiwaxid waa maadsantahay runtii wax badan baa qabsoomay oo arinta markaynu qeexayno waxyaabaha dalka ka jira inaan dhinaca negative-ka uu ka fiirino maaha runaantii guulo fara badan baa la gaaray guulahaasise waxa qarinaya dhibaatooyinka waaweyn ee haysta iyo challenges-ka qarinaya waxa guula runtii in Soomaali maanta ay leedahay hay'ado dawliga ah oo u shaqeynaya tamartooda iyo awooddooda intay rabtaba ha noqoto sidaan tilmaamay mar hore baarlamaan baa jira 275 xildhibaan baa inoo shaqeeya
تمرتو ذا كرتيدو ذا وحقبتكو ذا سدوا ربعها هذا لكن وش قيني يعني مدح وينا أيه إنه لنا هاي يقولوا متقنا مدحتويو أيه مدحتويو شقيني سدوا كله قلوا وسير رأى واحد شراء هاي أديه كله سيفل سيرفنتس كأها أما بيروقراسية هاي الدولة ده أو شقيني بوليس كشقي حير إلى لين تشقي سا هاي أذاها أسلوب تا نبض سجدة إذا ماذا قلب كسيدة سوماليات هاي أذاه بوليس يعني هاي أذا أذو فربنا باشقيني يا إربوت كمان تمجال العاصمة ده إنه هاي مقدشو شانس النهال كي هيد يمانت إربوت كيد وهاب كأو شقينيو دسمع كديسن تيدت كمجال هذا مقدشو نبض جود إدل ككتير تا مركلة بربر دجا حل دجال كسوكية نقالة يجنا عصير كصعدة أذي أذ بوكل الدوينهن وحبر الشذا يو إن هاب كأيوه هرمرتي مركل مرة وين أرنتو أذ وبلارتو وحقبت كا يمحى النقب سومي قرن أهان وأرن أذ وبلاروي دنعيب فربنا نلاقي فيرين كرو دنع رماد دبدة آتل مانتي وحقوم مهمسن رنتي دولة كبح هذه كميل قارني ما دي أما ترانسيشن كي أو دولة ده هادونكو أو مرايكن كوكو كي هاي أي مركي كوات لقى صوب بلابا سقاشن يو كودي أي سير رسمية أي دبلوماسي أهان أما حرير دبلوماسي أي لسميين وقول وين وي أو صومالي هان أو ده قارني وحد صورة ده كو أركتين إن سفير كينا صوماليات وكردن شلسكي سي وديبي مدحوين أوباما wa the first time ay arintaasi dhacdo in laba ila laga soo bilaabo sagaashankii waxay ku tusaysaa the nation ama the community of nations in an adduunyada kamid noqonay ayay ku tusaysaa laakiin waxa dhibaatoodu tahay in dhinaca siyaasadda ayaa hadda aad ayn xoog u saarayna iyo gaar ahaan dhinaca ee gudubka xaaladan aan ku jirro marka waxyaabaha ugu waaweyn ee noo qabsomay anigu waxaan u arkaa ahdi qarameedkii ku meel gaarka ahaa ee lagu soo mooday ilaa in bagaati la soo waday ee 2012kii bishii agosto la soo gabagabeeyay loona gudbay dastuurkan qabiy qoraalka inay guul weyn ahayd dastuur ku sidiisaba waa living document way jiraan ra'yi mareekanka ka jiro oo ah waa historic oo lama bedeli karo dastuurka laakiin sidiisa waa living document la bedeli karo دستور كان قبي قرال كيه سدور ربي جعبر هاو هذا قابك حتى حلال لمديس حتى سؤالي هكتمات أو أفتلو مقادين قولا أمبا إسوغي يمد سداد بقول يردور يصدن قفا أو إسكول البوليسية إسوغي يمد حمر قعانت أتاقي ساسا لغو سعودسي لكن وحل فيلي إن مركي دولة دني هذا أفرتن سنو قدهود لابن ديغا شعبك أو أي شعبك مركا أفتلو قادو لنا أنصحيو دستور لكن هرمر بو يهي مركا لبربر ديغو إن qaabkii hore ee ahdi qarameedka ahaa laakiin su'aasha Soomaali in horta la waxay tahay war wixii inoo qoran siduu rabab jacbur haa u ahaade ma dhaqan gelin kara ma ku dhaqmi kara wixii ka qaldan ma sixi kara tusaale ahaan maan hadda ku siinaya caawa halkan waxaan u fadhinaa doorashadu qaabkay u dhacaysa qodobka 47 ee dastuurku waxa uu leeyahay xeerka doorashooyinka iyo electoral law addaynaya habka iyo hanaanka doorashada u dhacayso waxa sameyn doona baarlamaanka Soomaaliyeed 4 sano ka hor baarinta la qoray waxa la rabay 4 sano ka hor baarlamaanku inuu hawsha qabto oo uu ka soo shaqeeyo xeerki xisbiyada gudida ee mataqaan madaxa banaani doorashooyinka xeer hoosaadkeedii shaqadeedii waxa soo dhan markii hawshi la gabay oo baarlamaankii isagoo dadaal kale oo farabadan sameeyay hawsha weyn uu gabay hadda waxay noqotay in golaha wada tashi oo qaran la isugu yimaad si ay hawshi iyagu u qabtaan oo laga doodo ma 4.5 baynu ku shaqeynaa ma degmooyin baynu u gudubnaa ayaa boqol gudiyo isdhexyaacaysa oo farsamooyin ah oo awoodii ka qaadaysa gudiyadii dastuurka ahayd ee mataqaana doorashooyinka waxaad arkaysaa mar walba hay'adihii dastuurka ku qoraa in awoodii inta laga qaado siyaasiyiintu ay gaar ula baxayaan qaab u dhigma sidii saxiixayaasha oo kale iyo guriyo hoostood in siyaasiyiintu mar walba isfahmay ku dhameeyaan war qarankan shir laguma maamuli karo qarankan waa in sharci lagu maamulo that's the key waye waye wa ma santahay Cabdiwaxid Qalinle sidoo kale waxaan seenayaa professor mahadal kulan dastuurka waxyaabaha Soomaalidu u qabsomay ma garan karo inuu ka mid noqday iyo in kale marka adan kugu soo dhaweynay maxaa Soomaaliya u qabsomay dastuurka xitaa sidoo sheegay Cabdiwaxid waxa ku yaala yar hadaan uu isticmaal lahayn sida ugu yaal xitaa faa'iido la gaari lahay qodobka 49aad akhriya iyo waxaad akhrisiin oo kale qodobka 111E labadaas qodob akhriya waxa ku taala sidii federal states ka loo sameeyay ku taala umaleen maayo in nimankii federal states ka sameeyay ay xitaa one day akhriyeen one minute xitaa ay akhriyeen
قدر كافرت السجالات وعلى يها قبل لذو رجيمة يا ما استيت كما رجيمة لابد رجينو استجاي وأنا أيق شكان سدان أو إيش شكان سدان إسرائيل مركزي أيش شكان سدان لابد رجين أيش أوشكستان وأنا أيق لفتركو ده لهذان legitimate governments أو represent كره لابد رجين قال مدوك يا هذا يو حالس كده ره مدوك which is stupid وإن لي ره مدوك وحوحها إن مدوك قال جدود يو مدوك على سكده ره مركزها قال مدوك لو بحيه which is stupid because مركز هرب وحيه هذا لبذا قبل وحالس كده هاي مدوك ما مدوك تي هذا لقده هاي what is the point what is the point مدة كله يا لبذا قبل وحال يره هذا مدوك قال هذانا للسوق اللي ماشي يودا يعني ومرك وحي هذا وحي هذا قال مدوك أنت قال جدود إنا يشتو إنا مرك هرا ريجن سميستو أو دولة سميستو دولة داس هي دولة مدوك إيش شو كان صدان هشيان we marry or we divorce يعني ديسيشك أيجا وطالع مرك إسراعان ساس حدود كي أي لهايان أكو حاسمان. قال مدوك أمين مدوك ملها دت ريبريزنت كريو ليجالي. قال جدود ملها دت ريبريزنت كريو ليجالي. محامر كوا و و و و و محلها ورابا وحال يري وحو ويمدي حل ينيرك مركزه نيركتنا أفكك جوستي هشين عندنا ذك جوستي. مركزه بنانك فريست مركزه نيركتو عرتا اني نوكتو افي كو نوكتو مقبتو هاشنا عنا لغ نوغو مقبتو مركزه قسلا مركزه لير مخا قسلي بل فيري ورتنا افي كو نوكتو مقبتو تنا وخا لغ نوغو ماله هدا مودوغي اديك دولد ملهيد كم حال دا جيد كل جلجدود دولد ملهيد مخا اسكو نوغيسين مخا اسكو ترسنيسين تستورك كنت هلا إني ساس كنت عب ما لسمينة وحا كنت هلا وبدينهم قدر بدك تلا وإني إسراعان وإني يجو هشيان وإن لرعة حدودك 91 ك وحا صورن كصبح هذانا وحا تكتا قدرك 11E تك وحا حتى كنت هلا 11E إن لفيري social condition لبدا مال social condition code waxa ku taala topographic code in la fiiri arad iyo arad mudow miya ma beerle iyo iyo xoolo raacta miya ya what is the economic compatibility mesh majra nothing waxa akhrisin 49 iyo 111 by the way markaan bilaabay caawa qalad weyn sameeyay waxaan rabay inaan ku bilaabo inaan horta halkan ugu hadleynin commissionka oo ay waxan ku hadlay ay tahay private opinion ka Hassan Mahadal ya private opinion ka Hassan Mahadal way waxan ku hadlay kuma hadlay gudiga gumdigana uma hadlay gudigana uma qabsan kartin waxaan iraahdo ana iskale marka horta inta yar oo xitaa dastuurka noogu taala way maxalab midda kale kuma taalo in markii xitaa dowlad la sameeynaayo oo labada gobol heshiyaan in madaxweyne Hassan Sheikh iyo Nicholas K ay tagaan ay caleema saaraan ninka ku taalo waxaas dhan kuma yeelin dastuurka war dastuurka yare aan haysan xitaa hadaan raaci lahayn asaaba xitaa na kala hagi lahaa qabsoomay waxna qabsoomo weyn oo ka sheekeyna male waxa aan idin sheegay aish election waxa la yiri security awgeed election ma dhacay okay optimal iyo minimal waxba u dhaxeeyay maximum iyo minimal waxba u dhaxeeyay medium ma jiray moqta hadaan heli karin election oo one man one voter ya ina tiraahdo dan wax dhan waa tuura maaha there are other ways to do electronic voting ajira EVC يا حمر لعقت لوقا لقاطا millions of dollars لوقاطا لما نحضو electronic voting سيداسو كلاه let us try
بلوك فوتينا جرا ميل اريوس بلوكس وحجرا او سيكوريتيز او سامح ان لفودو هرت بونتلان واب فودا وريجن بونتلان ولا فودا هابي تاميل نو تالا هانو فوتو غلمودك ولا فودي كرا هانو فوتو مقدشه ولفتركيده اد اركيسين ولا فودي كرا هانو فودو وروحبا ودخايا maximum iyo minimum waxba u dhaxeeya meesha honesty ma jirto do something for me show me in a horta serious ka tahay election kan do something xitaa waa la isku daysan lahay hada puntland waa in galmudug ku daystaa galmudug ma jiri kareysa hadaan hadii puntland laga voodaayo galmudug qasab waxa ku ah inay vote aydan waa shameful ma ba dhici kartaa hiiraan iyo shabeelada dhaxaad la isku daro ayagana khasab waxa ku noqonaya vote muqdisho block voting waa dhici kara electronic voting aad dhici kara block voting areas aad jiri kara mid kale waxa rabtaa inaan kuugu yeero regional president and then you cannot run a simple election in your village little village or face to face communities with the qanin madhi kartid ma wari arreer hebelo ya madonaysin cali inuu idiin noqdo waxaa leedahay ka rabaa 10,000 vote waxa ku keen kartiin inaad saf gashiin ninkaas voodin hadaa keen weysiin ninkaas masoo galaayo simple give me something maxay ku jir warmanin village vote ka sameyn waayo rabaa inaan madaxweyne iraado are you kidding do something show me something way professor marka waxaan siinayaa Cabdi Qadir Haashi xilban haye inta aan xaqiiqadii waxa aan wadankan waa burburay haduu burburay waxaan u kala yaacne meelahi qabiil ahaan aan u dugi jiray qof walba aad meeshii uu ka yimid oo dugsiga hoos ka dhigtay oo qabiilkiisu deganaa oo aaminsanaa inuu ku nabad galay waad dowladnu waxa soo bixay waa ogtiin gudiga oo ogtiin waa qabiil qaran ma noqon karo waxa markii la kala qabowsaday xogaa dadku kala degay la yiri aan qarankeenii soo sameyno aan dib u yaglaa la dowladnimada Soomaalida problemkan haysta marka waxa weeye laba cilood aniga aragtayda waa mid waxa weeye xogaa khibradana waa ka soo hore wadanka abaaranka shaqeynahay runtii markii hore adinkoo kalaan ahaa qurbay joog baan ahaa qurbaha dadka joogaana waxba ma oga ay maaha runtii waa dad emotional ah aad emotional waa aan ma aragtay factiskan ahayn una dhaqma sidii inay xaqiiqo ugu yihiin siyaasadda Soomaaliya gudaha ka socotana saameyn weyn bay ku leeyihiin qurba joogto wala saameyn inta badan negative aan ku leena aniga waxaan isleeyahay waxa la yiraahdaa ingiriiska waxa yiraahaan the parable ka the horse and the cart yeah putting the cart in front of the horse waxa weeye wadanku markuu burburo theories baa jira dib u dhiska state building ka theories baa jira wadamada burburan si loo soo dhisaa wadanku waa burburay waa fact ma la soo celin karo su'aashu waxa weeye si loo soo dhisaa si marka dhisidaas si loo tartiibiyaa adiga haddaad maqaadada furato magaalada ka furato aniga ma iga dhigaysaa ku may because I don't know how to cook haddii kale waa lusgareynaysaa qofku imaanaya ma jiro qof waliba dal burburay ma dhisi karo mushkilada uu horreysa horta la rabo inaan ogaano waxa la rabaa horta inaan ka baxno waxaan dadkan generalistiska ama generalist hataana waxba ka garanayn waxa laga hadlayo oo specialist iska dhigaya oo iska dhigaya mutakhasisiin inay yihiin inay dal wadi karaan dalku marka horu dhib badan yahay in la wado markuu burburo oo dib loo soo dhisayna waa ka sii daranta marka inta iraado waxaan rabaa inaan dhowr kalmad iraado oo ku saabsan ku aadan waxa khaldan waxaan rabaa Soomaaliya muddada ku meel gaarka lagu soo jiray haddii dawlad rasmi ah la haysta maxaa noo qabsoomay Soomaali hadaan una siiro koob waqtigaaguna wax mudan gaba gabeeyo yaa dadka waxa ma santa waxba ma noo qabsoomay arartayda horan ku sheegay runtii waxba ma qabsoomay xaqiiqda jirta waxa weeye waxba ma qabsoomay laakiin waxa weeye waxa qabsoomay ma dhama 100% 100% 100% ma dhama wixii lagu qaban karay waqtiga inta aan ku kala guurka oo ku meel gaarkiina dhamaaday haddana 4 sano ku meel gaarka ka dambeysay ay dhamaad ka tahay wixii la qaban karay 110 in la qabtay ma aaminsan anigu amaasanta waya maxamed culso anigu waxa ila tahay waxa weeye horta
وحنوقب سومي وحاوهري وحيهد وندقال لدي سوكيها وكسعود دلك انتي دي بدنيد اني اني محوها هاي استاقين لكن انا سلايا هاي وحن سلايا هاي هدنا دلك رنتي خطر وينها كجرته خطر تاس كجرته انا وحيتها وحويه هدي دلك ايسن وحبه جيرين اما الدولة ايسن جيرين اما وورلود او جيرو ووح لا يقانو بركي وورلود شرع كما شقيه شرع الله مو وكيلا وانين اسكا قري يحوق يوحكو ربا لكن وحا كحن قف لسيو public authority لسيو او ودو لدي لسيو او شرع لغو سيو او استعمالا سي كدو وسيد لو سيو واكدرية هاي وورلود واكدرية انو سيدة يلتاهي labadii kun ila hadartan waxa la rabeey governance wax la yiraahdo ila abuuro sida la socotaan dawlad dhisan ayaa dalka la burburiyay waxa loo burburiyay waxa weey dadku dawlad nacayb ma aheen ma harti inay nacayb yihiin dawlad aan ma rabaan laakiin waxa weey nidaamku markii dadku ay perception ka qaadaan inuu caadil u sanahayn oo injustice ay jirto adiga wax kasta sheeg ka yeeli maayo qofku waana burburinaya nidaamkaas madam marka uu nidaamkaas burburay nidaam kale oo asna musuqmaasuqa cadaalad darra ma bedeli ma dhismi karo dalka ma dhismi karaayo maanta oo dhan marka waxaan ku jireyna waxa weeye dawladda jirta waxba shaqeynaya laakiin wax wax meel gaaraya ma waxaan u maleynaya waxa loo baahan yahay inaan horta xaqiiqada isu sheegna maxaanu isku waafaqsanahay oo factia maxaase ah reality maxaasan ahayn hadii aanan isla garan انتنا عاوه ماشان فديسي انت دغال نغ دغيسنيسا هورتا مخا فاكتيا مخا وخا ناراتيف كان هيسنا حقيقتو مخاي تاي مخانا حقيقه هين هدانا نسكو وافقسنين وحان كهدلينا اي واخ جيرا ميدنا ما جيران سيمبل هدا وخا جيرا هلكان ماركي وفود اي تيمادو نين هويا هدو يمادو دارودكو مربان اما عيد كلا اني ايشو دوويان هدي نين دارودو يمادو هويو مربان اني شو دوويان waa dadka mutaalimiinta oo halka jooga waa dhici kara exception ma ka hadlaayo maxuu ahaay dadka dhan boqolkiiba exception waxa la yiraahdo waa iska jiraan markasta haddan soo maray meesha la yiraahdo Virginia waa factiga kuu horo soo maray laga sheekay kan hoo hadda soo socdo kuwa idin iman doona kuwa kalena waa soo socdaan waxa ka jira adinka og markaas alor adinka saas og ayaa haddana waxa rabtaa inaad tiraahdaan waxa weeye Soomaaliman dhiseyna seeku dhisi karta waa waxaan jirinaa dhiseyna been ah oo factia ayaan isu sheegayna iska dhaadhicinayna markaas dawladda jirta waxaa saajira aleen waxaa noo qabsoomay waxa weeye laba sheekaan kale haysana markii aanu banaanka hadlayna saarna oo hadlayna laakiin markan meelaha kale tagno haddana sidaan rana anuu iska soo cimaayo qof kale iska soo cimaayo qof walbana waa ogyahay realityga meesha taala hadda waxaa weeye dastuur laga hadlaa waddan markii la dhisaayo waxaa lagu dhisi karaa iyo dawladnimo waa dastuur intee aaminsan dastuurka inuu maanta jiro siisa afar qofood miya shan qofood miya marka waxaa arkaysaa waxa weeye qaar waxay qabaan inaan la heshiinin reconciliation inaan wax reconciliation la yiraahdo inuu soo dhaceen dib u heshiisiin wax la yiraahdo inay soo dhaceen alaar adiga haddaa aan dib u heshiisiin dhacin dastuur ma jiri karaa dadkiina mutaalimiin taariikh weydiinaya adiga Soomaali marka hadii aan u baahanahay in dibna loo heshiisiyo dastuur kama hal karno dastuur kama loo dhiga markaas gadaal aan kasoo bilaawno baash aan noqono barke wuxuu waa kal horeeyaa adiga cunug jira 12 sano daawo ma siin kartaa ah qofka oo konton jirka ma siin kartid waxa weeye marka adiga hadaad joogtid marxaladda ah inaad u baahantahay in la Soomaali dib loo heshiisiyo madaxweynaha Soomaalida garow ma tii karo hadaan fasax la siin waaye marka waxa weeye yaanan runta isu sheegno dawladda magaceeda waxa u sahleysaan kaliya waxa weeye madaxnimo marka rabto inaad khasnada waxa kula jira aad baxasho cashuura la qaadaa xamar waxaa laga qaadaa lacag gaaraysa ilaa 200 iyo dhowr milyan laga qaadaa 220 milyan oo dollar kaliya waxa weeye in dadka ay qaarna adigu musuqmaasuq inuu sii faafo
askarigu uusan askarigu gaajaysnaado wasiirkuna uu wato baabuur bullet proof oo $150,000 uu yahay sideed baabuurna ay hor socoto sideed baabuurna ay daba socoto jidka hadduu raid leeyahay lafta inuu mari karaayo kan lafta inuu mari karaayo daatis waxa weeye wax aan ku dhex jirnaa marka haddaan rabno inaan election ka hadalno doorasho ka hadalno haddaan wax rabno riwaayad waa sii wadi karnaa nin walbana waa inuu jaakad soo tushtaa si aan electionka uga qayb galno markaas madaxweynenimamarka meesha kaliya oo faa'idaan ka heli karno halkaa igu jooji professor mahadal ayaa gacan taagtay professor maxaa jeclaan lahayd inaad ku dartay si yaroo kooban jawaabi celintuna hal daqiiqo aan ugu tala galnay maya waxaan arkay inaad ku soo celisay maxaa noo qabsoomay sinis imbagaati soomaa horta waxaan ku jirnaa waqti la yidhaahdo post conflict situation aan ku jirnaa post conflict statesna shaqadeeda dhan wax kale ma aha waa institution building shaqo kale ma laha institution building institutionska dhudhumayaa lasoo nooleynaa waxaa lasoo nooleynaa free market haddoo ahay haddoo jiro free marketkii waa lasoo nooleynaa waxaa lasoo nooleynaa mataqaan democratizationkii waa lasoo nooleynaa iyo political parts iyo civic maxaa ladhaha civil society waa lasoo nooleynayaa mataqaanaa constitutiona la dhisiya baarlamaan aa la dhisiya intaba waa laga sameeyey intii post conflict institution buildingkii waa la sameeyey there's a problem marka annakii ah waxaan nahay wax oo gramsci oday la yidhaha philosopher oo ugu yeero gelatino society gelatino society gelato waa wataqaan baalaan gelato gelatin jelo gelatinka halabiyada maarkino ilmaha ilmiina asiisiin waa wax ka jilicsan waa jira softiana wax kasta oo aan samaysano waa nalaka kala daadin karaa hal woor looraa naga kala daadin karaa waana nalaka kala daadiyeen waxaan xusuustaa juhdi ayaan galnay waxaan ka saarnay magaalada 2006-kii warlordskii maxkamadihii aan ku jiray aniga I participated very well aniga xasan sheekh faarax cabduqaadir cabdikariin waa badneen tiam dhan badanaan ahayn anaaba ugu khibrad yaraa iyagaaga khibrad badnaay laakiin waxaan khatibilaha ka taagnahay warlor inuu baxo warlorka waa burin waa ka saarnay magaalada guess what inaan soft society-na waxaa ku ogaanaysaa waa la baxay waxay tageen maxaa la dhahaa baydhabo waa la soo celiyay ayagoo wasiire ahna loo keenay waxaana la yidhi maadinkaa dad iska saari kartiin who are you hadda electionkan la diidan yahay wallaahi inay macno kale ku fadhin waxaa la yidhi who are you you cannot elect your people waa la hortaagan yahay frankly speaking annakaa nalayasaa soomaali haddaanahan leeyahay you cannot have your leaders of your choice ma yeelan kartiin waa la idiin sameynaa waana arki doontiin electionkan 2016 waxaan galaa occasionally idinkuna gala foreign ministeriga Ethiopia gala website-keeda waxaa ku taala ayagoo dhahaya 2016 we finally kelmadda we pacify Somalia 2016 ayaan dhaxan ku dhegganay 2016 maxay taa mataqaanaa baarlamaanka soo socda ayaa waxaa la rabaa in ard sabab soo qorto madaxweynaha ayaga doortaan ciidankoodana wuu joogaa and that's the pacification laga hadlayo you hasahalsanina arrinta soomaaliya ma aha election la diida iyo maaha waxaa la leeyahay you cannot have your government you cannot have your state ma astaahishid marka taas waa mid halkaa igu jooji su-aashu waxay tahay xaaladda hadda aynu joognaan usoo laabanaynaa 2016 adiga idinka iyo xalimo yaray waxaa ka dhawaajiseen madasha hadda dhisan in aysan sharciba ku dhisnayn oo dastuurkaba aysan ku qornayn ogolo aasaasmay iskoodu aasaasmo ay yihiin wixii laysku raacay oo madashaa ka soo baxay muran badan baa ka dhashay maadaama lagu muransan yahay madasha asalkeeda iyo wixii ay soo saartaba maxaa dhici kara soomaaliya 2016 su-aasha waxaan rabaa inaan ku bilaabo cabdiwaaxid qalanle intaanan su-aashaa toos uga jawaabin waxaan jeclaa inaan ku laabto arrintan kalsoonida soomaalida dhexdeeda qabyaaladdu
علاد قبيلة كوسا ليسن وأين صار دحمرتي مشكلة ذو مركب معها إنه كل عبنا كشاكين تا هبك أي قبيلة ذو إنه كلف فجسي كل سنة أبوركو cut off date مالها إنت الله إسقي ماد أو قرن كشرة أو سياسيين تشران لما أران كرو ما أنت وحي كذا بيا reconciliation بوحان قارني لما يلاحظوا وهو process look فيري مركل لي سومالي ما هشي نولي well إن أي هشي ساي هل هبين كمرد ما نيو هل شير لقو ما سو هشين كرو كليا وهنان صعنيا أو مشرس يتلابوين كالسونية ديب لوغو سوعلين ايو وحالا غيابا سندف ربادان انو قاتو بربور كاقرمكو مدو قادن اي انو بربورو ديبو ديسكي سونا مدو قادن ايا مركا وحان جعلها هورت سومالي دو اني اسكدو القادتو او اينان انو قبيل ايو قبيالات كو وذاكالا قيبسان حدان اي انو اقادو ان ديسمها اي سوعلين تا كالسونية دحذينا اينكو ايمان اينين سيس سهلن قابا سلو سوعلين كرا markaan hadda baarlamaanka eegno xildhibaanadeena way nala fadhiyaan maalin dhaweyd waxa aad arkayseen markii raisul wasaaraha iyo lays ciirsan iyo madaxweynaha oo la tuuray raisul wasaarayaashi kutlada soo baxay kutlada baarlamaanka ah kutladahaasi qabiil walba ay ka koobnaayeen xildhibaano noocyo badan isugu jira qabaail kala duwan ah reer hebel intuu gaar u fariistay madhiin anagu raisul wasaaraha aanu la safanahay gabi ahaanba reer hebel haddaan ahayn madaxweynaha aanu la safanahay may oranin haddaad eegto mix bay ahaayeen dad isku jira oo qabaail kala duwan ay ahaayeen maxaa mideeyay waxa mideeyay dan siyaasadeed waa horumar because halkii qabiil uga kala fariisan lahaayeen hadday dan siyaasadeed hunguri kursi ha noqoto lacag iyo waxyaabo hawlo kale ha noqoto aanu cidna ma tuhmayo laakiin xanta suuqa ku jirta kaba soo qaad baan ku leeyahay dantu noocay rabtaato haddii ummadu wax isugu timaad oo laba qof oo laba qabiil kala ah laba gobol ka kala yimid ay isku dan noqdaan ee kalsooni ba halka ka muuqdo ma jaclayn abdu waxaan ka dhex galo taladan raba 2016 inaad u soo laabatid okay marka taa gabagabadeed waxa way nidaamka xisaabta oo aan ka hadli doono ayaan u arkaa anigu inuu noqon doono mid ka soo celinaya kalsoonida Soomaaliyeed in fara badan 2016 ka anigu waxaan qabaa een dastuur ba jiray oo qoraa dastuurkaasi sidaan sheegnay dhibaatooyinka ugu waaweyn ee dhacay inaan talooyinkii la isku diray aan la dhameynin hadda iyo maanta maxaynu yeelaa saddex option baa yaala meeshan option waxa weeyi in dib la isugu soo laabto oo gudidan golahan dib golahan wada tashiga qaran saxiixayaashan cusub anigu saxiixayaal baan waqaanaa cusub ay intay soo qoraan hanaan cusub oo aan dastuurkan shaqul ku lahayn oo la yiraahdo maxaa inoo dan ah oo qaab siyaasadeed go'aan loo gaaro si uu magac ku yee magac u yeelana baarlamaanka loo mariyo kadibna nidaam 4.5 ama aqal koosa lagu soo xulo aqalka sarana gobollo ama degmooyin waxay rataa noqoto aduun nidaam aan dastuurkan waafaqsanayn inuu ka soo baxo gudidan ama golahan wada tashiga qaran optionka labaad waxa weeyii war baarlamaankan hadda jira laftiisoo 4.5 buu ku fadhiyaa een waxa go'aanku aha markii 2012 la joogay 2016 in la gaaro hal qof iyo hal cod war ila intaynu ka gaareyno intaynu 4.5 ku bedeli lahayn miyeynu keenan ba iska haysano waay xildhibaanadeenu way tababarteen way isfahmeen way bislaadeen waxoogaa xataa wada shaqeyn baa dhexdooda martay tababaray qaateen waxay u baahan yihiin marka in iyaga laftooda laga faa'iideysto intii la keeni lahaa midalan xildhibaano cusub oo hadda inay isfahmaan waqti qaadato ee tababarkoodana waqti qaato marka in iyaga laftooda bal la dhaafo ilaa inta hawsha wixii uga dhinaa mandeediyadii 2012 ay dhameystirayaan taasina mid kale ahayd oo dhinaca kale waxa inoo badbaadinaysa kharash fara badan iyo doorashadu ma sahlana nidaamkeenu waa very fragile dadkeenu kalsooni ma jirto marka bal kuwan laftooda maynu dhaafno ayay ahayd anigu waxaan ka mid ahaa dadkii soo jeediyay talooyin ah in baarlamaanka laftiisa 2 sano loogu daro 2016 markii la gaarana laba doorasho kaliya baarlamaanka gudihiisa ay ka dhacdo oo ah madaxweynaha oo uu baarlamaanku doorto isagoo ku soo dooranaya qaab saddex xisbi ah iyo
madax gudoomiye gudoon cusub oo baarlamaanka aanta inuu doorto xildhibaanadu sidooda ay u fadhiyaan ilaa 2018 marka la gaarana degmooyinka suurta galka ah doorasho hal cod iyo hal qof laga sameeyo shuruudo aan ku xirnayn way jireen oo ay ku ka tahay maxkamadii dastuuriga ahayd xeerkeedii in la ansixiyo oo maxkamad dastuuriga oo isqabqabsiga iimaan doona lagu kala saaro in la sameeyo nidaamkii xisbiyada badan ahaana saddex xisbi oo qaran in la sameeyo oo dheelitirkooda xagga qabiilka iyo deegaanadana si aad looga fiirsado saddexda xisbi ay baarlamaanka jira dhexdiisa ka tartamaan iyagoo liistooyin xisbi ah kaga dhex tartamaya xildhibaanada haduna ay soo doortaan ee madaxweyne cusub iyo gudoon cusub waayo dardargelin bay arintu u baahan tahay oo kalsoonidii ba luntay in badan oo dadka Soomaaliyeed kamid marka kaasina kalabaad buu aha ka saddexaad waxa weeyi in dib la isugu soo laabto oo nidaam ajnabigu ay wataan oo nooc u rabo ha ahaado ee Soomaaliya markii Soomaalidu isfahmi waydo la yiraahdo gabigeedaba meesha lagu kala kaco wax uun marka dadka hal marsiiyo qaabku noqonayaana ma ogin ma wax isku imaan doona dawlad goboleedada oo dhexdooda go'aamin doona dawlad goboleed walba ma dawladda dhexe iyo dawlad goboleedka xiriir ka dhaxya noqonaya waxaan ku soo gabagabeynaya doorashadani hadda loo balansan yahay isbeddelkan loo balansan yahay 2016 waa federal matter federal election way federal election kana waxa iska leh hay'adaha federaalka ba iska leh marka dastuurka leeyo halkay ugu joojin professor mahadalle abdu waahid ad iyo ad aan ugu raacsanahay horta in ahzaab loo wareego Soomaalida hadda dhowr mar waxba they have passed their uses wixii la dhahay qabyaalad has passed its uses maanta haddad Soomaali waxay ku harta umaleena dadka dibadda jooga qabyaalada marka wadanka tagto waxa way qabyaalad ma barkis waa isla joognaa aniga Cabdi Qaadir qabyaalad ma barkis dadka dibadda jooga nina waxa uu iga sheekeynay sidetmaadki ayuu immigrant ku noqday ka booday diyaarad adiga lagu keenay marka wuxuu ku noqday New York markaas wuxuu ugu yimid laba oday oo reer Waqooyi marka reer Soomaaliland ayuu ugu yimid oo ka booday kasoo booday marka 1950s marka jardiina meel jardiina ay faristan waa winos ay noqdeen dadka la yiraahdo winos qamrigooda caban dukaanka tagaan oo qamre soo taa isla cabaan maalin kasta maalin kasta maxay isleen mudqana waa laba kala qabiil oo reer Waqooyi isla dega markaas mid wuxuu leeyahay waa hadda waxa laga hadlayo waa 1980s waa iyo 1990s bloggeed labadan 50 ay waxa kasoo boodeen markab Soomaali kuma noqon beertaas ay fadhiyaan qamre ku cabaan maalin walba markaas wuxuu leeyahay horeya in hebelow buqada yare anigu aan leeyahay igu iimaan wa buqad wadan ku tiil ma haberta markaas kan kan le wallahi intaan kugu imaa buqada ayaan ka saaraya marka waxa way dadkeena dibada jooga waxa bu joogna buqada ha igu imaan noogu ibaanina wallahi xamar inaani ka jirin waxa meeshan yaal inaan ka jirin Soomaali wallahi xamar markaa tagtiin inaad qabiil arkeenina buqadaan ha igu imaan adinka la idin kugu yim dadkeena dibada jooga marka ka taga horta taas abdu waahid wuxuu yiri saddex xisbi he is right saddex xisbi oo la yiraahdo integration parties waa in la sameeyo dadku waxay yiraahdeen lama xadidi karo xuquuq u leeyahay qofku meesha doonayo waa ben realityga wadanku ku wadan kasta realitygiisa sharciyiisa ku saleeya realityga wadankeenana waxa waaye haddii saddex xisbi ka badiso afarta waaweyna kala gelaya afarta xisbi kuwa kala marka soo booda xilay haya hadda 0.5 ugu haysa maanta hadana xisbi miyo golid miya wareera imaanaya afartaana isuma imaanaya laakiin saddex hadii la yiraahdo isku qasbayeen shan tabo isku qasbayeen meesha isku imaanay integration parties la yiraahdo in baarlamaanku sharci soo saaro oo yiraahdo saddex xisbi ka badan wadanka lama ogola because hadii laga badiyo integration ma dhacaayo laakiin political integration is a must hadii la ka afar la dhigo political integration ma dhacaayo marka Cabdi Waahid inuu saddex yiraahdo aad ugu fiican yahay labada aqal oo la sheegayo haddana hadalka idinka sheegaya
labada aqal markii aan joognay dastuurka aan review ku sameeyaynay waxaan isla garanay anaka oo commissionka ah shanteen iyo 10kii parliamentarianka waxaan isla garanay inaan aqalka labaad loo baahnay waayo what is the point so representation ma kanu miyaan ku representen kareen so kama yimaado region kaadi so kama yimaado degmooyin kaadi what's the point in ma double dipping as a manager are you going to do double dipping the marsh english lugu yiraa double dipping miya is that what you want yeah representation had directed kanaab sameen kara lacag uma hayno lacag aan ku waxeyno mid kale madaxa waxa isku la jira madaxweynihi iyo prime minister waxa isku la jira federaalka iyo state ka isku la jira hadana baarlamaanka ma hadana mid kale dhex dhigaysa are you kidding way professor waxaan isku raacnaa ina horta Soomaalidiina adinka atin gelatino society waxba dhacsan karina sharci fiican aan idin qoreyna waana leedi ka kala tuura fiir hadda waxa shan nin meel isku xirta markaasi Soomaalidan afduubeen way maxamed abdullah xasan wuxuu yiri bunji miyay arimin iyo bunji iyo waxa ay arimin boqolka gaabnaay shanti waxaan noo arriminaysaa shan gangster inta qol isku xirto anoo arriminaysaa is you waya professor professor mahadal professor bismillaah rahmaan horto waxa weeye anigu horto runtii waxaan jeclahay in structured oo noqdo discussion ka oo su'aal walba mar xog la kor istaago laga hadlo hadii kale way iga baahdaa wuxuu isinka dhexgalaya raal lahaada waxa weeye arinta odayaasha ka sharqabiyaan horta aniga waxaan qabaa dastuurka arinta dastuurka annaga in Soomaaliya hadii la burburay wadanka burburay runtii heshiisiin dib u heshiisiinta waxay ku timid nidaamkii dowladda ugu dambeeyay oo jiray kuwii ka horreeyay waxa jiray semblance of maragtay order law and order in fact not semblance marar aad u adkaaba jiray law and order ku aad u adkaaba jiray oo dowladdu gacan ka ahayd sanadihii hore oo dhan 12kii sano hore amni aad u ballaaran jiray dowladdu civilian ka ahayd qabaa in la diraan ma hayo wadanku nabad buu ahaa dadku dowladdu order bay lahayd oo maartay qofka intuu baadiyo qofku soo dilaa askari inta la diro warqad wataa baadiyaha laga soo qabanayay marka waxa weeye dib u heshiisinta waxa loo jeedaa maadaama nidaamkii dadka kala celinaya burburay tiiba in la heshiis ahaa laga dhigayaa in dowladdu markay jidhay dadku heshiis ahaa waa laga dhigayaa marka burburkii kadib aniga waxaan qabaa kaartkii baan ka hormarinay faraska u jeeday gaar dameerkii dameerkii la rabay inuu jiido looxa waa looxii laga hormariyay marka yah maba jiid mu kare waaba istaaga mugta ma isaga ma looxba qof xayawaan jiidi kara mushkiladana haysataa horta taa wey maxaa u aragtaa waxa ka soo bixi kara 2016 Soomaalidu ma ku kala tagi doontaa ma wax la isku raaco madasha dhaqankeeda la qaadan ka doonaa very good waxaan uga jawaabayaa si aan islahay waa cilmi wey aniga aragtideeda madashu ma aha sharci darrama waana khald qof kira waa sharci darrira sababtu waxa weeye nidaam federaal ah aan qaadanay qof sanka laga galiyo ma jiro qof walba isagoo indhihiis soo taagay oo aan sarqaansanayn oo sukaar ahayn buu sayahay qof diiday ma jiro banaanka ka istaagay qabiil taagan oo banaanka ka istaagan xawar aniga jooga hawiya degan waxa uu horeeyay qofka wiya kala hadlay waxa federaalka ku leeyahay xaqada aad ii sheega ma jiro hawiya diidan federaal been waa waxa weeye hadii nidaamka federaalka lagu qaybsan yahay Soomaadu ku qaybsan tahay qolo u arkaysa in dowlad dhexe oo Soomaaliyeed loo baahan yahay strong ah waxa la remiska inay kanto fariisato ay maano haddii la wada qaatay oo Soomaali oo dhan wada qaatay madashu waa dadkii federaalka matalayay dowlad goboleed ayaa burmay niman madaxweynayaalka awooye legitimacy constitutional ay leeyihiin ilaa constitution-ka ku bays garaysan tahay ee federaalka ku haysaya mugti marka point-ka aniga ka hadlay wuxuu ahaa diidantii wuxuu ahaa anaga constitution ma aanan u baahnayn aniga aragteeda aniga waxa weeye waxaan rabaa inaan idiin sheego wasiirka constitution-ka aniga laga dhigay dowladdii hadda baarlamaanku celiyay oo Cumar Cabdirashiid ma suura gelin oo sabab aniga u saabsanayn baan loo celiyay umad Soomaalidu ogtahay waxaan markay idiin sheegayaa waxaan anigu soo jeedin lahaa hadaan wasiirka dastuurka noqon lahaa runtana waa idiin sheegayaa waxaana markhaatiiga Mareen Cariif Qaasin oo gudoomiyaha gudiga dastuurka baarlamaanka oo aan kala hadlay oo aan si fiican uga diskas gareynay arrintaas anaan soo jeedin talaa waxaan lahaa sharci
دستور كي يكون يسجل بقول الإحدان كودي أو صناد وضغطي هل لو أمن جريء إن وضن كون دام فترة لقاطي أمن من كهل قدره لكن دستور له بعنا سبت وحوي ضد كان ضد وضن بربري وي ضد أو عن وي مسح هذا كان أو عن ضد كان ضد مير غوما ضد كان ضد مير غوما كوي شنو كوي جذاء جوجا إسكده ضد هشين كرا دستور كوي هشين كرا سمين تما إلا كلا تجا هدان للربين ولا كلا عرره كنت أدين شجع دستور كوا وحياله هو إن تذكر مفكرين تاه وحكا قري إن وضم هذا بربريس الله صار ليسه دستور سمين تاه ويكاد ديريان أنا متخصص بنا بلوتكال سانتيست أنا بروفيسور هذا الله وأضياشي هذا وي لكن بلوتكال سانتيست بنا سانتيست أنا باي ترينين معلن الجامعة دوا كان نخذ ولا وان أرضي جراتيو ستورنت أها مركان معلن كها وحن مركز ثيريسكا ديبوليسكا دلالك بربرا أدوه هو قرنها إن لسوية دستور أنا وحنا مثلا إنا خلط هاي وأنا لاشي جوه اللي دستور سمية وهل اللي دور شحرة سمية وهل اللي وحى سمية مركي أورس تاريخ الصومالية مدحونا أنت ليس قري أو دور غفو قري وسفارة الصومالية دو كنيرب كتلا أدرو حيري إيش كل شيء كان برايم مينستر كده وأفرت عشان تقف مرة أنا برايم مينستر متكده وح تاريخ الصومالية دعيمها ما حكاني شلاع الدولة نوا كنتي يا شلع الدول نوا كان مركا وحو جنانت كأذو حقبتها جنانت كي وحوي مدرشو شرعيات بيلاها مسحان تاعي قانوضو مسحين not necessarily خاصة ما لو كنا لحية طبعا وحيد وصوصا ويخلدنا انكران ما يمي وحي سميان لحية طبعا وحي كالقود سميان مش شقينيان لكن ودنك بارلمان باجرة بارلمانك بروبلم يسبدن بوليه انا كم ذا بارلمانك وقت يضان نسيسان وكهل الدونة بارلمانك بروبلم يسعاد وبدن بوليه مشاكل كأوه ودل كان يستا بارلمانك كم ذا انا وصوب بارلمان تيريان ماي مشاكل كأوه ودل سومالي هيستا بارلمانك كم ذا marka way waso laaban doona barnaamijka marka aan ku siin doona professor culuso haye sheekadii horta waa isku dhaxdaat mid waxaan rabaa cadeyn inaan sameeyo horta qabiilku Soomaalidu waa la wada jooga waa la siyaqaana wax dhibaato ma marka aan qabiilka hadlayno waxa way political power aan ka hadlayna markaas marka yaanan marka qaar kood wax laga yaabaa si sahlan inaan u fasirno Soomaali dib u heshiisiinteeda iyo process-keedana wuxuu hirgeli karaa waxa weey process-ku markii dadku ay ku kalsoonaadaan wixii lagu heshiiyay in lagu shaqeynayo dowladnimadana qiimaheeda ugu weyn waxa weey ma aha qofku waxa uu sameyn karaayo ma aha waa waxa weey waxa uu sameyn karaayo uu san sameyn refrain and restrain ninka power-ka jooga weey waxa dowladnimadu ay ku dhalan karta waxaan maleeynaa Mareykanka waa ogtiin George Washington waxa maanta lagu amaanaa Mareykanka waxa weeye xafiisku markuu fadhiyay wax uu awooday inuu sameeyo oo sameeyay waxa ugu horeeyay 8 sano markii dhamaatay wuxuu noqaalay yiri markal ku noqo may ma ku noqonaayo waa dhameystiray waa iska tagay marka waxa weeye awooda ma ahan waxa aad sameyn karto ma ahan waxa aad sameyn marka dadka sharci ku dhaqmaynin sharcigeena uu soconayn process soconaysa ma jirto markaas baarlamaanka waxa laga qabo waxa weey xilibanka noo sheego kaas waa xukumayeen iska badhaafay ugu taa madasha soo harta marka madasha horta waa fiicnaaleed wax yar in waqti aad hal daqiiqo kale ugu darto waxa weey ma kugu daray waqtiga haysatid boqsinaya madasha horta anagu ma aanan keenin maalin waxa noo yeeray ninka UN ka noo yeertay waxay yiraahdeen dawladdu wixii laga rabo waa qaban weysay anagu madasha aan rabnaa iyo barnaamijka aan wadanaa yiraahdeen marka adinku hadaa tiin dad shacab iyo wax gar aqoonyahan shaatiyashiina iyo kobihiina qaata ogaada waxa saa soo socday hadaa qayb ka qaadan kartaan iyo hadii kale waayo dawladdu waa sugeyn wax waa ka iimaan waayeen ayaga keenay dastuur iyo meel ay sharci waafaqsan tahay iyo meel ay ku dhisan tahay wax ku heshiiyey midna ma jiraan haddana ayaga laftigooda baabiyay markay waxay ku baabiyeen go'aanka hadda 4.5 waxa soo saaray golihii wasiirada madashii meel ay ku dhamaatay iyo maalintii la dhameeyay iyo maalintii la declare gareeyay in la xiray oo shaqadeed u dhamaatay wax yaqaan lama yaqaano waxay ku dhamaatay Kismaayo markay Kismaayo intay isku tageen wax soo saari waayeen markay wax soo saari waayeen qoladii waa fakareen gaalada ahay beesha caalamka ahayd waxay la hadleen Umar Cabdirashiid iyo madaxweynaha sheekada iska dhaafay yiraahdeen golaha wasiirada ta Faristan Socotii waxaan yiraahdeen wixii hadda xataa baarlamaanka weli lama geeyin ilaa hadeertaan marka madashu meelay ka bilaabatay iyo meelay ku dhamaatay wax yaqaan iyo wax sheegi kara iyo sharci ay tahay midna ma jiraan marka wax weey laakiin waxa sugeysaan
marka gambaleelaha kale u dhici doona haddana markaas la dhihi doono waxaas la soo sabeeyay laba hadda hay'adooda jirtay oo shir qaadatay iigad shirkii ee January ku yeelatay meesha la yiraahdo Addis Ababa ma aysan endorse gareynin wixii ka soo baxay golaha wasiirada iyo dawladda hadda markii la tagay Istanbulna beesha caalamku ma ays wax ka aamuseen waxa kaliya oo la ictiraafay December meesha la joogay ayay kaliya yiraahdeen principal guiding principal wixii ay ku magacaabeen iyo wixii la gaaray December kaliya waa taageersanahay iyo wixii dawladdu waa taageersanahay laakiin wax ay sheegeen iyo waxay ogolaadeen midna lama yaqaan marka mugdiyaan ku soconaa cid wax wadata lama yaqaano cid wax xukumeysa lama yaqaano qasdiga meesha yaalla iyo sheekada taallaana waxay tahay dawladdu waxay rabtaa in laba sano loogu kordhiyo laakiin ma rabto iyada inay ka soo baxdo waxay rabtaa wuxuu inay inta isla degaan la yiraahdo meel aada lama arkay ha iska sii joogaan meesha Professor Xiliman waxa ka horeeyay ninka la yiraahdo Cabdiwaxid Qalin la hortaa gacanta taagay marka wax kalama sheegan anigu horan laa kaliya waxaa fiican inaan facts based noqdo waxaan ka hadlayno madashu golaha wasiiradu dr Cali Soono adigu ixtiraamaya golaha wasiiradu 4.5 ka ansixiyeen waa wixii madashu isku soo raacday wey madasha hal madaxweyne goboleed baa diiday laakiin intoodii kale iyo madaxweynaha federaalka isku raacay marka ma ahayn macnaa waxaan diidayaa madasha inaannu ka dhigno waxaan meel haysan nidaam federaal haddaan qaadanay madashu meel bay haysataa waa isla fahamna taas su'aasha xigta haddaan wax ku dareen ninka la yiraahdo Cabdiwaxid run ahaantii arintan madashu sharciyadeedu dee qofku markuu la socdo nidaamka dawliga ah waxaad fahmaysaa sharci baa sameeya hay-adaha wixii go'aanaheed magac dawladeed ku soo baxaya hay-ad dawladeed oo sharci ku dhisan sharci sameynaya ku dhisan ayaa soo saarta okay madashu baarlamaankan hadda aynu inagu inoo dhisan qabaa'il baa lagu fadhiyaa qabaa'ilkan madasha fadhiyay xildhibaanadoodii baarlamaankay fadhiyaan golaha wasiiradana waa fadhiyaan waxaa jira dowlad goboleedo maamul goboleedyo waxaad rabta ku magacow qaabkay ku yimaadeen su'aashaad rabta ka keen ma sharci bay ahaayeen ma dastuur bay ku dhisnaayeen su'aasha meeshan taalla waxay tahay hadda dastuurka waynu ka fogaanay maxay tahay kaalinta dowlad goboleedadu kaba soo tag dooda ah ma sharci bay ku yimaadeen mise kuma aanay imanin way iska caddahay taasi kaalin inay ku yeeshaan aaya ka talinta doorashooyinka 2016 ee federaalka ah ma la siman yihiin awooddooda awoodda dowladda federaalka ah ma ka qaateen oo ma ka xayuubsanayaan awooddii iyo kaalintii baarlamaanku ku lahaa dejinta su'aasha meeshan taalla waxay tahay ma hay-ad dawladeed oo inoo dhisan iminka kongareska maraykanka favorability-giisu shacabka soomaaliyeed ee maraykanka haddii la weydiiyo 111 weeye way necab yihiin waxay u arkaan dysfunctional inaanu shaqaynaynin laakiin ma yiraahdaan war baarlamaanka inta xagga kongareska inta xagga iska dhigno aynu golo samaysanno kale oo sharciga inoo sameeya because waxay ogyihiin inay tahay institution regardless of the quality noocu rabaa ahaado anigu marka waxaan ku doodayaa oo doodaydu tahay war intii mar walba maxaad haddii maanta aan gole qaran oo wada tashiya sameyno 2020 inaan gole kala sameyno maxaa diidaya waayo 2012 kiiba saxiixayaal baa go'aan inoo gaaray marka su'aashu waxay tahay mahanaan dawliyan ku soconaa oo hay-adda baarlamaanka sharciga iyo kuwa la midkaabaan xoojinaa ama kuba kalsoonaana aw kaal ee tamartoodu intay rabtaba ha ahaatee mise mar walba kowbaan ka soo bilownaa halkaas wey su'aashu waye hadaati waxaan idiin sheegay Cabdiwaxid waa yacni he's exactly to the point hadaati waxaan idiin sheegay post conflict state kan ku jirno shaqadeena dhan waa institution building mabagaati aan kanimid baarlamaan soo dhisnay waxaan soo sameynay document la yiraahdo dastuur waxaan sameynay commissions ma hadda ma institutions kaas ayaan intaan burburino ayaan ku kala u gudubnaa mase ku yaasi xoojinaa shaqadeena waxa waaye inaan kuwii hore institutions ki dhisnay xoojinaa nimankan madasha la yiraahdo waa outside the institutional system waaye
وسيدو عبد الشاري اللي و اللي جتمت شرعكم الجوغان وحي مرور صدين اودي بارلمانكا بارلمانكا يا امين كرم مسيرك ومدى الصوماليا let me finish this I'm serious about this one so come we're headed I guess we have a parliament idin wada masala wa soo arkay wa dad runtii muwaadiniin ah ka buux oo aniga aan la yaabo isma balahayn dad saas quality la jooga war heede ma dadkaas aan aaminna mase niman war war loo arahay oo shalay wadada taagna xabad ridaayaan aan intaqal isku xira ayay nahagaaminayaan bunji iyo maxay arimin boqolki gaabnaay markuu maxamed abdullah xasan yar waa waxa war war loo ra 21st century أقول أنت إسكو حرو 20 ورث ملا سعودي الصومالي the population كده مركز لقى قاده census أو أي كقادن يعني general census مقدسه university إلا 30 مليون صومالي إنتهى up to 30 مليون مركا ملا ساعة على قرابة 12 مليون ما 30 مليون عشان قف أنت أي أو أرمي من إلى هنا كبر وصل قرني professor ما هذا لا one point أن روا إنن one point ina ku noqdo Soomaali waxa la yiraahdo waa qabiil marka joogto Alaska waxa leedahay Soomaali ho joog mas waxa leedahay reer hebel oo joog ii waydis is ka sheega Soomaali leedahay kan kikuyaha ah ma dhahaayo ma waxa jooga ma taqaana maxa jooga ma taqaan jalwo ma dhahaayo jalwuhu ma dhahaayo maxa jooga Kemba Itoobiyaan ku midki jooga oromaha duu horta Soomaali u soo raadsanaayo tikreegu mar raadsanaayo oromo war anakana markan meel kasta joogna waa soo raadsaneena markaas aan waay mahadala ma santahay reconciliation kan ka hadla one point waqtigeena qaybna rana mahadala laakiin loosinaado this one I'm finishing this one you this one waxa Soomaali lagu walaaciyay in sheega lagu walaaciyay waxa la yiraahdo reconciliation war haddii si kasta isugu soo gurguuratid waana ogtahay cartay inaan isu soo wada gurguurino oo reconciliation runa wax cartay ka dhacay isu soo wada gurguuratid waxa ka kala daadin kara hal warlord oo laba qof soo dilay war waxaad u baahan tahay authority wixii lagu heshiiyo reconciliation ki lagu heshiiyo authority defend garee waaye maadala wa maasantahay maadala wa maasantahay en wa maasantahay wa dhamaadeen su'aalaha en raacintoodu en waxaan rabaa hadda su'aasha tan xigta en baarlamaanka aad in aadan kugu bilaabay culusuna waa ugu doomarin doona baarlamaanku inay fursadaan ka faa'iideystaan suuragal ma tahay maadaama ayaga la horgeyn doono waxa madasha ka soo baxay aadan rabaa inaan kugu bilaabo en xilbane waay diidan oo ka soo horjeestaan taas ما horto baarlamaanku markii loo soo keeno maartii proposal waa debate ba dhacay waa laga doodayaa isku afkaarna ma aha xubnaha baarlamaanku qof passive u eegaya sidee uga faa'iideysanayaan waa su'aal veega waa su'aal maartii isku jirta waa in ka faa'iideystaan maxaad ka wada waaqiixina waxa laga dadka qaar kooda ay qabaan inay samadashu aysan ku dhisnayn nidaam sharci ah dadka qaar kooda aaminsan yihiin sidoo kale baarlamaanka waxa ay ka gadoodsan yihiin qaar kood aqalka sare si ay taa meesha uga saaraan suuragal ma tahay waxa madasha ka soo baxay inay ka soo horjeestaan su'aashaydu taas waa bismillaahir rahmaan waxa weeye horta anagu waxaan dareemayaa marka caadifada laga saaro waxaan raadinaynaa dowlad adag oo Soomaaliyeed baan u maleynayaa waxa madasha loo diidayo waxa aqalka sare loo diidayo waxa federaalka waagii hore loo diidanaa dowlad Soomaaliyeed oo adag baa la doonayaa nin Soomaali oo nool ama gabar Soomaali oo nool oo iga jecel dowlad Soomaaliyeed oo adag in la helo ma jiro oo marka runta aad ii sheega waa yani haddan caawa sameyn karo kun fayo kun ay noqonayso haddan ka sameyn lahaa kuwaas dhibteeda iyo dulonimadeeda iyo la'aanteedu waa ka daalay moogta waxaa la rabaa in waaqaca jira wax lagu dhiso doctor uu yaqaanaa muhadala iskuul waaqici ayo iskuul waxaa jira maaragtay caatifi ah international relations ka idealism iyo realism laba iskuul baa jira mid wuxuu aaminsan yahay waaqicu ku aamin wuxuu ku sabaysan yahay waaqaca what is hadda maxaa jira midna waxa weeye what ought to be maxay tahay inuu ahaado ya waa laba fikradood oo labaduba macquula wey mid wuxuu leeyahay maxaa jiro haddana hor yaalla oo aan laga gudbi karin caqabadaha oo in lagu wax lagu dhiso ay tahay
واستارك يا من وحوي وديناميك وحلو يهي دباتيش دمانته ولا يقد بكره إن مانته سيدر لون يدحوي يهي سومات مغلي جرين سيدر و رجل هذا وما رب لها ساسو كله ورتشا رتشا كم وقتها أنا يروح أنا من سنة رمتي لبضوا لبضوا معني ليهن هدي مثل هذا كان كلا لقطته والله والله يا ده كان والله والله يا وأنا لسكت دوري سيتيه يهود ماركنو بس أصل كده دوري وحلو بعيا هاي واقع شراء وحلو ليسو نظام فدراليزم هالقات سو هذا وقات أنا يروح أنا من سنة عبد القادر هم أنا من سنة فدراليزم إن قادرنه وحنقول في عن ماهين رمت مرك هذه الشغوة هذان سومالنا هاي وحنقول في نال هاي دولة سنترالا أدق حقلة سوشيال تشيسس كل سن ومضو سمنت هاي نننك كلا أوسن ما أرتكسرين نن علن كمركو أركو قلنا يسون فرحين وسيدي قلنا واجي وروفر حشدي قلنا هذا وفر حيس أهين وقبتين يقولك كلا هاي حق هذا هذه الشغة سومالي نبى مركو لا يقبل كيسو كفكرة واجي ورقلا أساس وقلا هنشدي هذا قلا رتين سين نقط بري قلا كلا سواب حيسو كلا نقنيس وهذه الشغة هدي لحاليو دولة عدالة كوريسان أو سنان كوريسان أو قفكو citizen based rights أي دتكو أي كورة حيسان أيان سومالي وحكو في عن دولة أقو strong أو centrally managed أكو في عن وحوي ولا ليال ولا ليال نظام فدرال عن قاعدناي ماشان هدي تشوفنا نظام فدرال عن تشوفنا هاد نظام فدرال هدا تشوفنا ما أوجد بكرة idealism كي what or be ما حافي عنالها ما أوجد بكرة وإن ظروفتك له أن تحقل نوع مدرشو ومدرح دي هذا الدكتور علو سوى وحولها and I think rightly so وحير مدرحونا فدرال كوبوت لامتكر هادو سنفتيشي رنوا ازداد مبامبا بايدا متكر افقوي هادا متكر وحي كتر سنتها قبل دورد ساوت وست سومالي بلعد متكر وحي كتر سنتها هيراني وشبه الله ده ميانا هين وانو ويدستو هادا مدرحونا شبه الله ده حي هيران اسكوك عان نولا اسنهلي ماي وحاول حقيقة شرطة ولا روائنا وكل سنة وحقيقة سواء وقت وكان ما ذوي وحسينا يعني كل هذا بروفيسور ما هذا لا نهدي أشران بروفيسور ما هذا لا سواش عن وحاق قدر الله هذا وآه البرلمان كصومالية ما دام أقل كسر لقيا بين كجد الصين ما دشنا يسنو أركين مد شرعية وده يدو إسكيد إسكوا بابو شيء صور قال متاعنا كيف هيدا استان ماشنا يكسران سواش وسيرة كون يعني جلنا لنا وقتش وافتين برلمان ك Somali odana ka kooban waa la soo doortay si legitimate ah loo soo doortay waxay sameeyeen contribution waliba fi aad u fiican hadana aan ka fileyno taasna legitimacy kale siisay nimankan daaqada ka soo gala I don't know I really honestly do not know them warlord wa aniga ku waxa ka iriyan kamid ahay today warlord kale aniga ima arriminay mi maqlesa baarlamaankan dooranay institution jira waaye qabaal koodhana ka kooban oo federaal abdu qadir waa arkiisa federaal ku nuxnuxsada war badal baarlamaanka ka federaalsa bay ii sheega qof ka federaalsa baarlamaanka ya maxaa lagu diidan yahay baarlamaanka inuu soo no arrimiyo محل جديد ديها برنامج كنورمي وحكل معها وعرقلت سوماليا إنستيتوشنس كود اللي جد منها وحكلوا لسمي إن هذا أوجينا متقنا وحالة دمعين لسمي يو إنستيتوشن جد جد دستور ككسر يا حدنا أنا كجروب كن مجرتان دهن حليمة يو جروب وحلو سمي وركن جروب أو ليرادو متقن إلكتركومي وحا سعود الدقال إنستيتوشنس كسوماليات الربو إن لجوه يقو مد والبا جروب كلا لقدر سمينا مد والبا مد كلا لقدر سمينا سدح أفر حليمة إن لسي واي one more time حليمة نوشك كوا ل لقاعد إن عسمي نوشك ما وما سنت هاي مالا برامج كنا قاعد دهينا مالا لو ما سنت هاي برامج كنا قاعد دهينا مالا لو وقت يقعد ما يستطيع dagaal lugu la jiro Somali institutions waxay ka mid yihiin forumkaano wuxuu u taagan yahay dagaalka lugu la jiro institutions ka Somali marka waaye su'aasha jawaabtaadu waa fahmay aan abd waahid qalin leh runtii waxan niman ajnabi baan la sheekaystay oo dadkan Soomaaliya aad iyo aad faraha ugu la jira waxay iri warnimay waxad bushkareynaysan mar walba inad siyaasiyiin gaar intaad xulataan aad meel la fariisataan
oo iyagu aad runtii masiirka ummada iyo go'aanada waaweyn ee hortaagan qaranka ay iyagu go'aan ka qaataan arintaas maxay tahay maxaa loo loogu kalsoonaan laayay hay'adaha dawliga ee uu adduunku maal gashaday adduunku hadda baarlamaankan hadda jira maal gashi weyn ku sameeyay international community lacag qeyr caadi ah ku baxday hay'adaha kale ee dawladda ee Soomaaliyeed revenue-ga ugu badan ee lagu fangareeyo hay'adahaasi waa taxpayers-ka wadamada ajnabiya waxa ka yimaad weey marka wixii ay already invested-ka ku ahaayeen maxaa keenay inay maanta yiraahdaan hay'adahaasi they are not worth in la xoojiyo su'aashu marka waxay tahay oo aan ku raacsanahay walaalkay professor Mahadalla la dagaalanka lagu la jiro kubcinta hay'adaha dawliga ee Soomaaliyeed nidaam federaal baynu qaadanay laakiin federaalkaasi qaabku noqon doono iyo astaamihiisa iyo processka lagu dhaqan gelinayo waxa laga sugeeyay xeerar ka soo bixi doona baarlamaanka federaalka ma dhicin habka loo sameeyay dawladahan ama maamuladan ku meen gobolada lama soo marinin dastuurka maxaa keenay yaa lahaa in la waafajiyo dastuurka baarlamaanka ee shaqadiisa golaha wasiiradeed inay soo gudbiyaan baarlamaanka kuna saxiyo su'aashu marka waxay tahay anigu ha su'aashu waa su'aal weyn runtii su'aashu waxay tahay in lama diidayo in Soomaaliya tashato ama gole qaran ha ku tashato ama gaargaar ha u tashato ama kulamo noocan oo kale ha ku tashadaan problemku wuxuu yahay goormaan u gudbaynaa dawladnimo goormaan u gudbaynaa go'aan hay'ad dawlad ahi oo dawliye ay sameysay oo la dhigi karo war mashruuca baarlamaanka soo saaray ogow hadii maxkamadii dastuuriga hay'ad noo dhisan tahay ajnabigu inama soo faragelin karo xalana inta lagu shiro lama dhigi karo go'aanka maxkamadaan u diidanahay lama dhigi karo ajnabiintu soo dhex fadhiisto maxaa loola dagaalamaya maxkamadda dastuuriga la sameeyo waayo hadii gobol haday isqabsadaan Jubbaland iyo dawladda federaalku oo baarlamaanka Jubbaland iyo baarlamaanka federaalku isqabsadaan yaa kala saaraya ma madaxweynuhu intu diyaarad soo qaato Kismaayo yimaado oo Axmed madaxweynaha maamul goboleedka uu shir la galo ama baarlamaanka qolada qabiilka ku jirta ay yimaadaan oo arinta xaal mastuur lagu sameeyo waa mid iyo in sharciga la waafajiyo oo la yiraahdo war awoodu way noo qaybsan tahay dastuurka qaybiyay maamul goboleed iyo dawladda federaalka maxkamadda dastuurka go'aan ka soo saarto su'aashu waxay tahay marka su'aashu waxay tahay war maxaa loo diidan yahay in loo dhiso dalkan garsoor iyo maxkamadda dastuuriga waxa loo diidan yahay faragelinta ajnabiga ayaa meesha ka baxaysa waaye halka igu joojiyay waxa ku darlaad haday jiraan si kooban professor Culso waa la soo koobil ayaa warku waa dhawaa oo si badan ayaa markasta waa waxaan is leeyahay su'aasha aad soo jeedisay horta dastuurku waa la akhriyaan u malaynayaa dal hadii hay'ad la dhisaayo dal la dhisaayo wax ugu horreeya la dhisaa waa baarlamaanka maxaa loo dhisaa sababtu maxay tahay waa ku qoran tahay waxa weeye waddankaasu inuu sharciga u dej waxa loo wax la qabanayo inuu sharci ku saleysnaada ayaa loo dhisaa ma ahan kaliya laakiin taas waa inuu isla markaasna ilaaliyaa fulinta sharcigaas baarlamaanka hadda aan haysanaa nasiib darro labadaas midna ma qaban ummaddu uma qaylin barki ayaga ay laga yahay codkii inta la soo aruurshay shacabiga ayaa waxaa la isku keenay 275 si ay ra'yigu u soo koobnaado oo meel wax laga hirgelin karaayo iyo si wax loo fahmi karaayo la soo hordhigo dadkii loo dhiibay oo 275 ahayd shaqadooda iyo hawsha ay wadaan wax ka socdaa midna ma jiraan dowlad ma ilaaliyaan sharcigii ma sameynin wixii maanta hadda aan ku buuqsanahay ma aysan samaynin marka ma filayo inay ka faa'iideysan karaan iyo hadda laftigeeda go'aankii golaha wasiirada ka soo baxay oo la yiri 4.5-ka ayaa noqonaya anigu qolaad yiri waa la gooyey waxa weeye in la isku waafaqsay in kale anigu hadda kolba ima muuqato laakiin xataa kaas la soo gooyey ilaa hadda inta baarlamaan la keenay ka doodaaya ma maqal mana la keenin mana laga hadlin waa saas ay u jiitamaysaa ilaa bisha abril soo socota abril hadii la gaarana hadda waxay ku jiraan 4 bilood ugu dambeysay taariikhdooda marka normally go'aan weyn inay soo saaraanba ma ahanba markaan waa in la kala diraa ugriyahooda kala aadaan barkee re-election ay rabaan ayaga in la soo doortaa marka waxaa ka muuqata marka waxa weeye 4 sano horena shaqadoodii waa gabeen
كما يسن فلين حدنا ما قابن كران مدان مانا فيلايو إنه مركز تبع أخريان أما أي سمايان ما هو لقيا باقفك إنه سيرا هذا وإنستيوشن على نور ديسن دولة على نور ديسن لكن بروبلم كأي أبو رايان إيو تعليمات كأي واي أرنما دلقا قادنا أيو أيا كحن وحي دادكو أي سوء دافن بركبا هدك بعد كان حلوان كاها ولا دورت هاد قفو البابا بقول كون أو دور أو دولار أيو ديار ويهي سي أو لوس أو دورت أما سنتاي إيه كادان دمشت وحير مركا إن بقول بركا وحي أي بارين دادكا أيا وحا كدرنا أنتونتا وحا هدي سنجير لهنا بفعنا لهد مركاسو كده مركا وحا وي إنا نوغانو هدي دادكا وح قردكا أي أقون يهنكا أي سنسير رياليستيكا أي سنوتو أفكرين ودن كودا وحا رونتا أي سكا أباري أي أن لسكو ما أولين شاكوين كان خياليكا وحا وي هل مرا لأقولادا كسما يوحي كان عايد كوفل نيت مدحوين أجوغي رئيس الوزارة أجوغي رئيس البرلمان أجوغي wax ka soo baxayna ma jiraan markii dambe oo isku yimid madaxtooyadana wax ka soo baxay markii la waayay xidad aan hadda ka hor u jirnaa la yiri qolaynta la fariisiyay la yiri go'aan gaar marka waxaan isleeyahay aanan isku lugoynin ma taqaana hadaan dadka aqoonyahanka aysan dalkoodi dadkooda u istaagin halkay ugu jooji aan dadka inaga la socda telefishinka dadka inaga la socda telefishinka halka doodaan aad idinkaga imaanayso waa gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka waa madasha la baxday dood qaran waxaana inta badan lagu tahliilin doonaa isla markaana aqoonyahanka inuu halkan ku kulansiinay ay ka hadli doonaan hadba mabduuca markaas madasha yaala hasaahate maanta waxaanu ka doodeynaa oo halkan madasha yaala Soomaaliya halkee u socotaa 2016 waxaana dadka dooda ka qayb galaya kamida professor Cabdiwaahid Sheikh Osman Qaliilo oo aan sharci yaqaan oo ku sugan dalka Mareykanka gaar ahaan gobolka Minnesota isla markaana la taliyay dhinaca sharciga oo ah dawladda Soomaaliya garana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale waxa ka qayb galaya dooda oo marti sharafka kamida professor Xasan Mahad Alla oo aan in aqoonyahana isla markaana wax ka dhiga jaamacad ku taala dalka Mareykanka gaar ahaan gobolka Liisana sidaasna ka tirsan gudiga madaxa banaan ee dib u eegista dhaqangelinta dastuurka Soomaa dastuurka Soomaaliya sidoo kale dadka dooda ka qayb galaya waxa kamida ninka la yiraahdo Abdulqadir Cabdi Haashi oo ah xildhibaan ka tirsan dawladda Soomaaliya isla markaana xilal kala gadisan hore uga soo qabtay nidaamyada dalka ka jira sidoo kale dadka dooda ka qayb galaya ee maanta madashaan fadhiya waxa kamid ah professor Culuso oo asna kamid ah aqoonyahanka Soomaalida isla markaana xilal kala gadisan ka soo qabtay Soomaaliya hadaba su'aasha hadda madasha taala ee aan doonayo inaan idin weydiiyo aqoonyahankeena anigoo codsi daba dhigi doona codsigeyguna uu yahay dadka hortiina fadhiya ee ka qaybgalayaasha doodu waxay raadinayaan su'aalahan ugu aan idin weydiinayo jawaabahooda oo laga yaabo inay qaarkood ku wareersan yihiin waxaan dareemayaa doodu inay naga baahday sharaxaad dheer qaarkiin aad gashaan laga yaabo su'aashan ugu aan idin weydiiyay inana jawaabteedaba abaarin oo aad ku soo gamagabaysaan eed iyo dhalila aad u jeedisaan sistamyada jira qaarkood hase ahaatee su'aalaha aniga ii dhimanaadi weydiin doono iyo kuwa dadka madasha fadhiya idin weydiin doonaan haddii ay baraali ka noqdo waxaan doonaynaa hadda inaad ka faa'iidaysataan si koobana aad nooga jawaabtaan su'aashan idin weydiino hadday aniga ahaan lahayd ka qayb galayaashaba jawaabteedoo kooban oo nuxur xambaarsan aadna siisaan maadaama aad tihiin dad aqoonyahana sidaasoo kaletana xilalka haya nidaamyada waddanka ka jira ogna xaalad laga yaabo inaan anagu aanan xogogaal u ahayn su'aasha hadda taalla wixii madashu soo saartay waa lagu muransan yahay budlaan waa ka biya diidan tahay waxaa laga yaabaa qaarkiin aad ka dhawaajiseen inaysan suuragal ahayn Soomaaliya inay doorasho ka dhacdo waxa idinka idin muuqda waqtiga horeyna wuu yaryahay bisha Agoosto waa in la helaa dowladda hadda jirta dowladdii beddeli lahayd 2016 waxa idinka idin muuqda ka aqoonyan ahaan dad systemka ku jira ama nidaamka ku jira si yar oo kooban waxaan doonayaa inaad uga jawaabtaan su'aashan waxaana rabaa maadaama markii hore aan ku bilaabay Cabdiqaadir Haashi inaan hadda ku bilaabo professor Mahad Alla doorashada waa noocee haddii tahay electronic voting wala sameyn kara am I on the right track hadda ma taala taasi doorasho noocee ayaa hadda la gali karaa sidee loo gali karaa ma taalo madasha qaranku waxa hadda la soo jeediyay idinku ama sharci waarka ama sharci ha waarkinana waxa la soo jeediyay in ay Soomaaliya ka dhacdo doorasho tii hore ee 2012kii wax lagu doortay taasi oo ah in la isku dhafo laba qodob waa marka koobaad aqalka baarlamaanka uu ka tirsan yahay Cabdiqaadir Cabdi Haashi in lagu soo doorto nidaamkii hafka qabiiliga ah ee 4.5 in sidoo kale lagu kaabo aqalka sare oo noqonaya in lagu soo xulo hab deegan ama maamulada ay soo xushaan marka Xaliima Yareey oo kamid ah gudiga doorashada waxay sheegtay wax qoran oo ila hadda loo soo gudbiyay inaysan jirin waqtiga hore aad buu koobay maxay adiga ku muuqataa inay dhici karaan budlaan waa ka biyadeedan tahay muran baa jira adiga laftirkaaga muran ka qabo madasha laftirkeeda maxaa ku muuqda adiga 2016
colonization iyo burburka keena waxay ahaayeen clan chiefs meel walba waxaa laga saxiixday warqad la yiraahdo treaties of protection markaas ay ku soo galeen colonialism south africa apartheid keda 70 sano waxaa lagu hayay oday dhaqameed ayaa lagu hayay clan chiefs ki ayaa lagu noqonayaa qab ama ha qabadsiin oo waliba this time amarka qaadanaya governatorayaasha gobolka ama madaxweynayaasha gobolka amarka qaadanaya gobolyaasha madaxweynayaasha gobolka qaarkood kulli maaha waxay ku xiran yihiin Ethiopia we know it liiska ard sababa miyaa laga keeni doonaa I don't know yeah marka waxa waa qab ama ha qabin waana la qabadsiin marka waa saasay u dhacaysaa Cabdiwaxid Qalinle mar hadii sidaan sheegay taladu ay gacantayna ka baxday sababtoo ah markii baarlamaanka aan leenahay doodahan oo kale baarlamaanka gudihiisa ka dhacaan oo baarlamaanku waxa go'aamiyay waxaan u jeednay sovereignty-ga Soomaaliya Soomaaliya inay iyadu go'aan ka yeelato wuxuu rabaa ahaado Soomaaligu aniga waxa ii muhiim ah muwaadin Soomaaliyeed hadaan ahay walaalkay ama walaashay Soomaaliyeed inay go'aan ii gaarto wuxuu rabaa ahaado go'aankaas magaceedana uu ku saxiixan yahay golo Soomaaliyeedna uu ka soo baxay taasi maadaama ay dhici weyday anigu shakhsiyan taan qabo oo aan cadeynay oo qoraallo badan aan ku cadeynay baarlamaankan hadda joog hadii 4.5 laga guurayo oo 4.5 uu la soo wado in kan hadda jiraba la iska haysto bay ku roonaan lahayd malaha laakiin la saxo oo hoggaanka gudoonka baarlamaanka iyo madaxtooyada doorashadeedu ay dhacdo inta ka horeysana baarlamaanku uu nidaamkii xisaabta badan soo saaro oo saddex isbiya maxkamadii dastuuriga la dhisay adiga waxa ku muuqdaan rabaa inay dhacaan waa shakhsiyan sidaan anigu qabay weey markaan aad u cilciliyay because sidaan xaqiiqadu waxay tahay there is no good option option fiican ma jiro waxaan oo dhan xaal mastuur iyo waxay ku socotaa sidee laba daran dooro midii ku roon ayay ku socotaa aniga marka sidee hadda ila tahay waxa iman doonta qaabka hadda ay wax ku socdaan latest kulli dheetada inoo taala in ajnabiguna ay lug weyn iyo kaalin weyn ay ku leeyihiin qaabaynta habka ay ku dhici doonto waxa soo bixi doona waxoogaa ismarxabaysiin iyo israali gelin iyo quid pro quo ay jiri doonto waxa markaa imanaysa waxa ugu badan tahay aqalka hoose inuu ahaan doono 4.5 sidii ku socoto aqalka sarana dowlad goboleedadan hadda jira oo iyaga laftoodu realities ah aan indhaha la iska qaban karin oo miisaan siyaasadeed leh una baahan rabana iyagu inay miiska fadhiyaan go'aankana ay yeeshaan in si uu looga qayb geliyo go'aanka gaarista xubnaha aqalka sare ama degmaha noqoto ama 18-kii gobol ha noqoto weli arintaasi ma cadda laakiin anigu waxaan qabaa aqalkii sarena inuu sii jiri doono de aqal sare oo dastuur ku saleysan ma ahee aqal sare oo uun madashu soo saartay nidaam degmooyin ama qaab gobolaysina ku socda runtuna ay tahay dowlad goboleedadu inay iyagu haambig garayn doonaan oo ay soo saari doonaan cidda aqalkaas rafariisanaysa taasina waa uun ay noqonayso jugjug meeshaada joog halkii uun ay sii noqon 4 sano ee dambe soo socotana 2020 markii la gaarana laga yaabo inaan halka maanta waa u joognaa waxa dhici doona xilligaas waa u joognaa cabdi waxa xilliga dhici doona marka xildhibaane hadii ay jirto su'aashan ku saabsan 2016 waan ka sheekeynay waxa suuragal ah inay dhacaan adiga ay kula tahay waxa dhici kara dhowr scenario dhici kara mid waa sidaad la sheegay in labada aqal lagu sameeyo aqalka hoosana 4.5 lagu sameeyo sidii madasha inta badan isku raacday laakiin waa contested waxa la isku haysto waa ee Puntland wali waa diidan tahay aqalka sarana lagu soo saaro waxaan ku raadahay degmo ha maamul goboleedyo maaha degmo maaha ee lagu sameeyo labada midna diin maaha horta waxa la rabaa in la ogaado midna diin maaha midna maaragtay wasakh maaha
labada waa loo model oo mid jaa wax lagu soo doortay weeye oo wax ku jiraan oo hadda waxa jira ku sameeyseen laakiin lagu heshiyay sidii dadka qaar kood ka sheekeyeen in laga guuro 2016 oo si cad loogu heshiyay waa dadku wada joogay in aan 2016 lagu noqon mishkada meesha sartu meesha ka qoronto waxa weeye 3 sano iyo bar baa rawaankaani waa ku jiro iyo runtii wanaagna leh maaragtay dhaleelo badanna leh maxaan ku raadaa iyo fulinta wadanka jidho fulin aad u jilicsan ah aad iyo aad u jilicsan ah iyo garsoor injirinba waxa ay mid waxa timid maxaan ku raadaa inaan la qaban shaqooyinka la rabay 3 sano ee lagu qabto si doorasho loo gaaro marka wadankii oo check ku jira waa ya chaska ciyaara la jeegareeyay baa la soo gaaray yani marka lagu jeegareeyay chaska marka meel aad u dhaqaaqdo male marka waa inaad meel ku tuurto ama qolo kale kuugu tuurto iyadoo ka awood weyn dhibaatada Soomaaliya maanta haystana waxa weeye wadan burburay oo dadkiisii uusan aad u soo waaya igra laaha xilimaane barnaamijka ajnabiina ajnabiina ku dhex jiro maslaxad kuwa dhow kale iyo kuwa kale oo maaratay maslaxado ka taagan way ama santahay barnaamijka 90 daqiiqo ugu tala galnay haddana ila 2 saac oo nala sii tibaaxaya marka professor Culus Suubaan rabaa inaan siiyo hadii uu isleeyahay way mudan tahay in jawaab sax la bixiyo wa jawaab tartu waa adag toosiyaba kala duwan hore loo bixiyay adigu loo tilmaamay mid kaliya anigu waxaan rabaa horta disclosure inaan sameeyo anigu waxaan ahay dadkii aaminsanaa soo jeediyay 4.5 in baarlamaanka hoose kaliya baarlamaan sarana aan waxba laga hadlin ma ahayn jacayl aan u qabo 4.5 ee waxa ay kaliya waxa weeye markii haddii hawshii la rabay la qaban waayay in uun sida ugu dhib yar uguna shida yar Soomaalina ay adigu 4 sano kale ay ku tashan karto inay tahay dariiqaas hadda sida ay muuqato waxay ku xiran tahay mowqifka Puntland sidoo noqdoba hadii mowqifka Puntland oo wax iska bedelana waxa laga yaabaa haddii in isbedel wax dhici karaan haduusan waxba iska bedelin sida uu yahayna waxaan u maleynayaa waxa weeye in uusan waxba dhacayn in 2016 waya ina waxba dhacayn baan qabtaa suragal ma tahay su'aal hadayo ka dhawaajisan rabaa inaan dib kugu soo celiyo adigana kaaga bilaabo waxaan rabaa marti sharaf inaan ka cusado dadweynaha ayaan rabaa mikrofoonka inaan goor dhow siiyo marka waa soo koobeyna waqtigaana la baahay barnaamijku nala dheeraaday su'aashan waxay tahay dawladdu madama aysan jirin wax cad oo ila hadda gacanta lagu hayo waqtiga hareerayna oo aad u yar yahay suragal ma tahay dawladdu inta ka faa'iideysato fursadan ay waqti kororsi sameeyso guux siyaasado jirana sidaas u sheegaya ma horta ayadu hadda ma kororsan karto oo sideeda waa laga mamnuucay inaysan kororsan laakiin waxay ku kororsan kartaa wax shaqo ay qabaneysa ma jirto hadda ila maalintii la soo tagay ila maanta waxay qabatay lamaarko marka ayadu waxay waqti ku kororsanaysa waxa weeye waxay qabaneysa lamaarko hadda laga soo noqday ila maalintii Ismaaciil laga soo noqday ila maalintii xamar uu dhacay go'aankii 4.5 ila hadda Istanbul laga soo noqday wax dhaqaaqaya iyo wax socda ma laha ayadu marka ma kororsan karto laakiinse waxay rabtaa kaliya paralyzed in la ahaado ila bisha April ama May markaas ka bacdi waa la iska soo horjeesanayaa baasha caalamku waxay jeceshahay formality iyo heykal dawladeed inay dalka ka jirto ayaguna waxay leeyihiin we are the only people available hadda suuqa banaanka jooga marka ma lagu dari doonaa mase mar lagu doonaa waxay ku xiran tahay ma laga dhaadhicin doonaa madal kale ma la keeni karo discussionka hadda u socda baasha caalamka iyo Puntland barkay sidaad la socotaan go'aankii ka soo baxay Istanbul waxa ku yaala in dawladaha dawlad goboleedyada iyo dawladda federaalka ay wada hadal la galaan Puntland oo on board laga dhigo marka sida waxa looga dhigi doono incentives ka la siin doono Puntland si on board looga soo dhigo waa calaamada su'aal u baahan ama ayadu ay aqbalayso marka waxaan qabaa waxa weeye dawladdu ayadu wax ma kororsanayso laakiin waxa weeye default ay abuureysa defaultiga saara la fiiriyo halka igu joojiyo waqtiga rabaa inaan ka faa'iideysto su'aashan waxaan rabaa inaan idin sheego hadii aan daliil bixin doonin oo dhigi karin sababtaas laga yaabo dawladdu inay u kororsato haa ma way igu soo koobi kartaa waqtigood aan ihaayo dartiis way aan xilmaan aadan ku siinaya dawladdu waa sameyn ka dha kororsi laakiin waxay ku sameyn kartaa oo kaliya hadii executive-ka iyo hay'adda sharci dejinta iyo hay'adda fulintu isku aragti ka noqdaan way mushkilada hadda meesha ka jirta waxa weeye baarlamaankuna madaxweynaha ma ogola qaar ka mid ah madaxweynuhu baarlamaanka ma ogola qaar ka mid ah hadii labadoodu ku heshiyaan
إن أي وقت دريان مدرسة محن كرة باش عالم كانوا أسوي جديان قاب بنش ماركس له والجو جاري كرو مدقو عن وحياله القبم واهي وحد عيك هذا إن لكن كرو مدكرر سجاس وحنا قبانا وادو يعني وانا كقول دري 4.5 سيدا ضد بنا روشة عبد واحد شقي حدي 4.5 وحلقو صو حل دونه لوك أنا وهل كان وجهه وما فريه وحن لو كريه ملي هذا عندي شيء وحن عندي شيء قال لكن هدي 4.5 يقبل وحلو صو حلو دونه ده كي لو صو حلو أي مركو هراي شو قال أنا محاولة شيء ده كسر مانا كان invention of the wheel واي وحن ربا بروفيسور ما هذا الله وقت قاعد بوير يا مركا هدي ما يا هاي وصو كوب كرتيد فلله الحمد هذا سلاله هاي waxaad bixin kartaa tusaalooyin yar oo aad u koobana waa kuu soo dhaweynaya waxaan idin sheegay Soomaali waa sovereign nation yaan been la idin sheegin waxa lama sameyn karo waxa caalamka kama jiraan waa nonsense caalamka adiga ah Soomaali ba caalamka ayaga sameyn kara waxay rabaan dawladdu iyo baarlamaanka haday isku raacaan ay yiraahdeen laba sanaan kororsanay who is to stop them nobody مركز هذا نوع حرب وين لين كذا يقول تروريزم وح تروريزم لما سمين كرو أدونك كم جرت وحاس وانسنس وسمين كران وانا إني سمين إلا أكتر مين أيان متقنا هوش قبيلة هولها هولها قبيلة وعي وما سنتك كذا وصل لا بد بوا إلا سيا هل أما لا بس أنا أنت هذا أنجلي لهين محيه دي بونجي iyo muhay arimin boqorki gaabnay ma hadda ku noqonayna waye waan sanaa loogu celinna waye waan masantahay abdu waahid qalin le si yar oo kooban hadda igu sheegi karto horta dhamaan qaybta fulinta iyo sharci dejintuba way jiclaan lahayn in loo kordhiyo oo xildhibaanada iyo golaha wasiirada iyo madax prime minister ka iyo madaxweynuhu way jiclaan lahayn in loo kordhiyo anigu sidaan sheegay hadda ka hor raayi ahaan xildhibaanada kaliya in loo kordhiyo hadiiba 4.5 uu la soo wado buu ahaa doodaydu sidaan oo darasay anigu ay u muuqato ee kordhin hadda siyaasiyan marka dhinaca siyaasad ahaan laga eego ma suurta galad mooda international community gun UN resolution ba jirta ee waxa jira go'aan siyaasadeed oo international community iyo balan qaadiya ay sameeyeen oo istaba yaalay oo la yiri wax kororsi la yiraahdo ma jirto ogow hadii la yiraahdo hal kordhiyo waxay fashal ku tahay ajnabi fara badan oo Soomaali lafteeda ka danaysta hay'ada fara badan oo rabay oo ku doodayay inay Soomaaliya soo gaarsiiyeen meel awooddeeda maanta la kala wareegi karo ayaa waxa ku imaanaya fashal ma justify gareen karaan hadhow Norway intay tagaan United States Great Britain intay tagaan ma dhihi karaan and best justification kan sheegaya ma dhihi karaan Soomaaliya sidii baan u dhaafnay waan u kordhinay macnaheedu waxa horumar lama sameey way marka waxaan qabaa taladu gacanta inooguma wada jirto hadaynu Soomaali nahay oo wada tashiyaal la galay hay'adihii dastuurigiina waa laga tagay sida awgeed ajnabigu uma eka inay ogolaan karaan kororsi sida awgeed extension ma umalay suragal ma waye ma suurtagal ma ma oran karo laakiin uma badna ajnabi sheekadiisa dhaafa hal second talyaani hada hal kalmad ku dareysid waxa yeli kara waqti uu arri aniga waxaan aaminsan oo ayidaya أنا رنتي أنا هين دتك كورس جرادني ما رادني حقيقة عندي شجع حليم وطن هاي دقيست إن كورسي عن سيشر عيوك إيمان ما رادني يعني وأنا قيل ما يلا لكن واحد كل شجع يا دكتور هذا الله واحد كلامي ده هاي صفرن تيجا الصومال ده أو سيمبوليك هذا أو يشره أو هن وسامح كرا إن هدي دوردو أيضو فهم يالتو غيب تفلونتا غيب تشرع دجنتو واي راشنالايز غريان وانتراش كومينتا اللي شيغي يورقلين يراهدان ودنكا دقال يبوغ يدب يقشن بوغدالو نغونا يا يو كالثوغان قبيل يو دل قبائل كو هوس قدر راه مربا دي 4.5 حلكو يحي وينا حلك لكينين هدي ايو حلك لكينين يانو ماجي كلا very good oo loo keenay way halka hadii taay tahay kuwan aan si hayno aanu benchmarks ka soo qaadahay waxa ku fahmay culso intaas hadda ka badanaysid may wax kaliyan rabaa wax weeye in la isku sovereignty laga hadlaayo wadanka waxaa jooga 30,000 oo ciidamo ajnabiye niman aan lacag ku bixiyo shared sovereignty way meesha wadankan legitimacy ma yeelanayso dowlad ayadu inay sameysato oo ah inay yeelato laakiin waxaan ku sheegayna waxa weeye
إن أون ديفولتيكا مركي لجارو ليرهدو ولا مهوران أيجا إكتي ما دم ما هني بيش عالم كاي إذونا دولدو أود وملها مايكروفون كتو أيدو بركة شيرت ريسبونسابيليتي كذي أيها وحوي لجيتيمسي ما يعلن أيشو هدي أيش كيرين أيجونا أيجا أطلي وارديها من حوينا وحكاها يا إذا مشاركي شو أي بحيان إيو سيدو كله أن أقل كسرة لحم نود وسيادة يا وحلا لوجود راي بدلان إسومالي لان معنى هذا وحي هذا لوجود عنا يو سيعوقن ومن نقطة نظام حدث صعود عام الدورة شذا يوقف قريب جلان سير طبعها كود عضو قبل كبرادر حاول كم ذي هاي قبل هذا ضلك إسومالية وجودت كبدان قرال كلا صوص صاري ملاي كجتران حبيرة أقل كاس مشرتو أما وح عدل لجمسين ما وارك تانين هاي دبعت عصب وسكرتي Soomaalidu soo siyaasad ahaan si ugu shaqeyn kara muxuu soo kordhin kara maadaama waxa baarlamaanka hadda jira uu qaban waayay ee aqalka sare uu qaban karo muxuu noqon kara een su'aasha culu soo baan ku bilaabaya hadda ee runtu waxaan isleeyahay waxa weeye ee sida hadda wax loo dhisay waxa uu ahayd in la raadsho xalli laakiin xalligiina waa arkaysaa inuu yahay mid fidna abuuraya oo sii kordhinaya بطلان ما أقبلن هذا تردي لوب لشيء سومال لأن هذا أول بمركي هربا أما هلا قيب سو أنا يلا قيب سنينه دتك وكيل كا هاي مر كوشيرين حمر وحيابها أي سو عطين وحيا هيد إن ساوت إي نورث وحلا قيب سدا أي أو 50-50 لا قيب سدا مركا أنا وحنا سلا يا وحوي أرنتا كوسا أبسن إن ندام كان هذا لقيبي يو dadka laga tagayo hadda muqdisho iyo waxa soo dhan waxay calaamad u yihiin inaannu meel hawo cidla aan ka wada hadlayno oo wax jira aysan jirin wadanka waxa laga sameeyay tirakoob tirakoobka waxa la yiri dadka Soomaalida waxaan u maleynayaa hadda inta ku qorneyd 12 milyan ah ila hadda lama aqbalsana goboladii waa la diiday wax la isku waafaqsan yahay ma la waa la diiday dadaa waxay qabaan wax weey doorasho degmooyin aan ka galno hadii marka la isku diideen yahay sonsiski iyo tiradii سيد دورشة دجموين لو قل كرا عقل ماهن ما صعونيس وما شقينيس ترى ترى دجموين قبل لسكم وافق سنة مركا أنا واحد سلاه وحوي وحاسورنا وحي على مد ويهين إن أنا حقيقة أدو أنا أدو وين أو أن كفوقنا حقيقة رنت أنا اللي سو شيء وح ماشي يا لان إني سنجر وعي حل مانة نهرت أرنت أقل كسراء أصل كيد وحوي وحكينا النظام كفدرال كارلغاتي نعم كفدرالكا ودن كان هذا أمريكا جوكتان السنة الحولية هي House of Representatives كندا جوجنا أستراليا نمحان كورا نيوزيلند يونايتد ستيتس يعني يونايتد كينغدم قد جوترت أقل سري أقل هو سواليه أقل كسرية قابك أوصل السنة إن نجا وقت يأصل السنة هي الملك جاري قابك أوقف في عن أوصل السنة all these questions هو حلقة حلقة روا لكن إن أقل ما دام اللي يري ما ملقو والله اللي سميه ما ملقو والله جان نغني هلا سميه أقل أيام مثله إن وحورت غريبة معه وغير عادي هو مسكح هذا بناء مكون معه وح plausible وحوى proposition تاس وامد وها مدة الله بعد بنت إيش اللي راهو Somaliland يو قبل كبنادر أنا وحورت إن تويتر كي كان وقصو غرمانتي أرنت على الشيء غي تويتر كقف كي فلوغريا أتمنسر حاشي وان لا هاي إن وان كدوضي وحوى إن بنادرنا representation يالن وخلد وي wax sax ma aha wax runtii Soomaali iskuur keenayo in la yiraahdo banaadir dad kale dadka deganay oo ma aragtay dhulka maleeyahay mala representation haaran waay Soomaaliland anigu Puntland baan hay Puntland baan midala ee waan soo dhawaynay wax Puntland la siiyay laakiin Soomaaliland ma aha gobolada Soomaalida kamid oo kala ma aha waxa weeye dooda Soomaalida ee dibudhiska dalkana ma ku jirto sida aad moodaan meelaha Soomaaliya ka burbursanta ugu weyn halka weeye Soomaaliland waxa weeye gobolada waqooyiga iyo koonfurta oo Soomaaliya Union ka sameeyay waay waxaan aniga aaminsanahay in lucubada siyaasadda Soomaaliya dib u dhiska Soomaaliya Soomaaliland ama si wanaagsan albaabka looga soo furo oo loo soo galiyo oo wax xaq ah ee leedahay oo ka weyn waxaan ka hadlayna la siiyo waayay dooda ama ama
أما الباب كلاف رأي إسكب حظه لكن وأنا كهاي السنة يا منا كسي دين أيو وحنا كسين مايو هرت عقل معه وحوجوينه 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 دول نوادن هرت هاجنا فهمت مركاني شو ماله أوين وأنا لكهاي السنة وسمالن سمالو س ولا مع كفر تسا ولا مع عام شو وأنا ما هسنتين بروفيسور ما هذا لا toban ka cutub oo aan hadda ka soo shaqeynay anaka iyo gudiga baarlamaanka Nairobi January 9 ayuu dhamaadaan u maleeyna waxaan go'aaminay horta waxaan isku wada raacnay waxaan baarlamaanka loo gudbinaa ma aha final ma waa loo sheekin kara waa public document waa available documentiga وحسي سكرت ما هو ناشنال every Somali business is your business وحلاقة قرناء مجرى مركا وحلاقة قرناء مجرى وحان سكر عني إن أقل كسر آن وجرين سببها آن وجرين وحواي representation كي أقل كهوسو بيا لابا قول الله دورنا لقى وده يميت مال أنا لقى جوجل لما أركو مين دكلا أقل كسر العق وما هينو مدى سأكله دمر مسوق جلايان ماينورتين مسوق جلايان وغاس يشريف يسوق جلايو رالي هذا أقل سرة وأقل سرة وإنجستس عصبه بلابا تاس مدى كلو حاس قبسنا يكن سرة يكن هوسو سيدا سن أنكتين سوك بنادر بنادر لغا هذا بنادرنا وحان اسكو أفقرني أنكو أن وح أوبسيشن إيمان إن أي نقطة بنادر استيد لمدة استيدس ككله أو شو كده ولي مدمان أذكر عني واحد أي أنكو عن أوبسشن مان بنادر استيدس ككله وكله أي لحانسا عاصمة دنو أهانسا أنا واحد سوجي ما دام بنادر أي نقطة أنتم ما لو ذا اللي هي عاصمة ده at least expansion and boundaries ka usmeen hatta vegetables ma abuurt banaadir waa metropolitan hatta ma kasoo baxdo xista aan salaad ka ma soo baxdo meel qashinka lagu qubo hatta ma laha hal balaari waa lagu diido aan waxaan rabaa inaan ku darno maxal dhaha warsheekh balcad afgooye jazeera intaas iskuura oo loo furo dhulkaasna loo furo gobolada kale dadka ka iimaanay loo furo free lagu siiyo la dajiyo metropolitan paris la eeg laga dhigo soo banaadir waay ku tiid laakiin aidan waa dhici doonta insha allah waay abd wahid qal siiro koon mida gobolka banaadir dabcan waxa complicate gareynaya waxa way statuska caasimada way statuska caasimadu waa arin dastuuriya dastuurka ku xusan waxay u baahan tahay runtii accommodation bay u baahan tahay oo in si faahfaahsan baarlamaanku na xeerar ka soo saaro dastuurka laftiisana dib loo bedelo arinta aqalka sare waa arin dastuurka ku xusan weey hadii dastuurka la bedelayo la leeyahay dastuurka inta la bedelo great waa sax laakiin exactly waa sax sadda laakiin ila aan saxiyo proposaladiinaasi iyo suggestionadiinaasi waa uu jirayaa waxaan anigu oran lahaa aqalkan sare maba xumaadeen horta maba awoodno dhaqaale ahaan hadda waxaan akhriyay maal dhaweyd Senegal oo kale hadda way burburiyeen baaqalkii sare way iska dhaafeen laba aqal buu ahaan jiray baarlamaankoodu waxay ra war kharashkiisa baan nagu batay faa'iido nooma laha aan iska dhaafno een nidaamka federaalkeena sidoo xildhibaan ku sheegay waa runtii inta badan aqal sare leeyihiin waxana looga jeedaa in wax lagu balance gareeyo haddana dawladaha qaybta xubinta ka dawlad Soomaaliya federaalka ayaa la rabaa inay representation ku yeeshaan anigu laakiin talan soo jeedin la arinta ku saabsan oo ah tusaalahan Soomaaliland xikmad baa ku jirta oo ah in aqal kan sare ay noqdaan aqal dhaqan uu noqdo oo guurti ah uu noqdo siyaasiinta Soomaaliya laguma aamini karo inay kaligood la kaliyoobaan talada dalka waa in dhaqankana lagu daro anigu sidaan qabo sababtoo ah hadii maanta odayaal kaliya oo sooca oo ugaasiya iyo malaaqiya iyo salaadiin iyo isimo ay yihiin sooca aqalka sare wadnimankan hoose ee siyaasiyaga iyo gabdhahan waa ku soo wada doodaa jira waa sax waa doob jirta sokob abdullahi sokob qaba marka taasoo kale marxalad ku meel gaar ah waxay ina gaarsiin lahayd in waxooga checks and balances ay siiso xadgudubka siyaasiyinta stability na malaha ay keento laakiin
wax hadii aqal ka sarana siyaasiin laga soo buuxiyo aqalkii hoosana siyaasiin wada yahay rag iyo dumar baa ahaadaan natiijadu maxay noqonaysaa gaban gabada waxa uu aragtaa markay sharciiguna sharciigeena iyo isku miisaan ahaantoodii oo aanan kala cadeyn oo kala awoodoodii aanay kala badnayn inay muranka sii badiso way u badan tahay laakiin aqalka sare in of itself ma xuma laakiin waxa weey awoodiisa in la xadido cid ka mid noqonaysa dan iyo xikmad way gudahana daawadayaal barnaamijkeenii marti ka soo qaybgalayaashu ay ka soo qaybgaleen kala ahaa Cabdiqaadir Cabdi Xaashi oo ah xildhibaan ka tirsan dawladda Soomaaliya Professor Hassan Umar Mahadalla oo wax ka dhiga jaamacad ku taala gobolka Luusan ee dalka Mareykanka isla markaana ka tirsan gudiga daboogista dastuurka Soomaaliya iyo waliba Maxamuud Maxamed Culus oo wasna afalqeeya siyaasadeed oo muddo dheer wax ka qoray arrimaha Soomaaliya soona qabtay xilal kala gedisan oo ka mid yahay wasiir iyo gudoomiyaha bangiga dhexe ee Soomaaliya iyo waliba Professor Cabdiwaaxid Sheekh Cusmaan Qalinle oo nin aqoonyahana oo la taliyay dhinaca sharciga uu soo noqday madaxweynaha Soomaaliya isla markaana bartay culumta shuruucda intaas ayaan ku soo gabagabeynaynaa doodan markii ugu horeysay waxa ay ka dhacday gobolka Minnesota waxana lagu eegayay xaaladda Soomaaliya gaar ahaan xilliga kala guurka ee Soomaaliya ay gashay halkee uu socotaa maxaase Soomaaliya ka dhici kara 2016 intaas ayaan ku soo abmeerayaa mudanayaal iyo marwooyin idinkana waad ii mahad celinaya marti sharafta iyo ka soo qayb galayaasha dooda oo hortiina fadhiyana waan idin mahad celinaya guud ahaan intaas ayaan ku soo abmeerayna dooda nabadgelyo